السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن إلهي بمهلا وجهرين إن قبتنا قوند السجوك إن كأنه مانتا إن بإذن الله تعالى وحى إنه مانتا وذا قادم دونا موضوع عرنتي إن هرب إعلان كيسو هيسين جدول كنيدون كقرنا إن رنتي مهمة دي سنة له een baxdo waxbarashada iyo macallimiinta iyo cid kasto ma aragtay ka shaqeysa een wax dhigista ama waxbarida dadka aan runtii ka maarmi karin een sida ciwaanka wax ku aragteen waxaan qaadanayna insha Allah taala een al-idara safiya ama maharat idara al-fasl labaduba isku mid een waxa la yiraahdo class management oo ah een habka ama qaabka macallinka يقفك واحد دقيقة اللي دوني يعني أم عمله أرضي ذا وواحد دقيقة جابته واحد برشة ده بعند كسران موضوع عصر أنت هذه هذا بلارن وحنسكت دين إن شاء الله إن سوق خبنا سوق خلاصينا أنت هو معقول سنة مهمة ده أنت عينه ثابنا وأنت على هنا إنه كبلونا إن شاء الله معلمين تيو يو ما ارتقف الباب واحد دقيقة يو إسبرشة جود لكن سو حد مدينا ندي كف وجهه يوم يلا سرت عينه هاي كمان ردنا إن حدد يسو daqlaqa qeyb xilamidka insha Allah taala ee kullu waxaan rajaynayaa inaad dhamaantiin intan halka fadhidaad macallimiintiin barayaal ee markiska iyo meelo kale wax ka dhiga ee maamulka markiska iyo sheekh faadumo runtii iyo waan ayagana bogaadinaya dadaalka runtii ay bixiyeen ee doorkan doorki ka horeysa halkan aan imisago qabiya ayaan barnaamij bartan macallimiinta kula wadaagay laga yaabaa qaar kood inay joogan maalinta ee bariga ka soo qayb galay maanta inay joogan maanta markiiskii oo dhismayo laba dabaq oo qurux badan oo aad looga shaqeeyay baan runtii een waxa weeyaanimi een waxa lagu farxay runtii way barnaamijkan taabanay insha Allah walidaara safiya maamulka klaaska een maamulka klaaska marka la sheegayo intaas waa iska hordhac een hadafka barnaamijka ama ujeedada aanu barnaamijka ka loo qabanayno oo ila laba saacadood iyo bad meelaha qaadan doona insha Allah intii soo koobi karnaa in soo khulaaseeyno si guud barnaamijkan waxaan ugu tala galay ee barayaasha ama macallimiinta heerkay doonaan wax ka dhigan dugsi hoose mid dhexe mid sare ilaa heer jaamacadeed dugsi quraan ee maxad halqad intaba ha noqoto waxa weeyaan jamiic almustawiyat ee waxbarashada ah ayaa u taabanaya oo si guud buu uga dhaxeeya een sidoo kale macallimiintu waxay doonaan ba dhigaan waxay dhigayaan dabcan macallintu kala duwan yihiin macallimiinta quraanka kariimka dhiga ba jira oo idinku ay u badantiin dabcan macallimiinta dhiga een xisaska kale ee 54 kamid inta badan lagu xisaabiyo iskuulada ama dugsiyada ama goobaha kale mustawiyadka doonaan macallinku ha dhigo wuxuu doonana ha dhigo takhasuskiisa ha kala duwanaadaan barnaamijkan si guud uu taabanayo ama uu ka dhaxeeya een waxa kale oo insha Allah taala barnaamijkan yahay hadafkiisu in maarta waxa weeyaan xirfadaha lagama marmanka ah xirfadaha ee maharaat laazima xirfadaha lagama marmanka ah ee baraha qofka macallinka la doonayo inuu yeesho qarniga inuu ku jirno koobilaatanaad ayuu runtii taabanaya oo aan la soo koobay la soo ururiyay een barnaamijku markuu dhamaado waxaan doonaa saddex qodob inay ka soo baxaan ama saddex hadaf koow qodobka ugu horeeya horta inaan isla fahanno idaara safiya maxaa la dhahdaa ama idaara al-fasl marka laga hadlayo maamulka klaaska marka laga sheekeynayo muxuu yahay fahankiisa waa isla qaadano waa qodob qodobka labaad marka barnaamijku dhamaado waxaan rajaynayaa inaan isla fahanno qawaacida ama xeerarka klaaska lagu maamulo inaynu isla garanaysagana maxay yihiin walaba saddex waxaan kala doonaynaa qaababka klaaska loo maamulo oo ilaa afar nooc noqon doona wana afarta ka baxayeenin maxay yihiin iyaguna keeba saanu qaadanayna saddexba dabcan laga tagi doono midna waa la qaadan doona afarta keeban yihiin een qodobka afraad ee ugu dambeeya waxaynu insha Allah markuu barnaamijku dhamaado een inta aynu wada joogno kadib waxaan rajaynaynaa inuu macallin waliba uu xirfad uun ama wuxuu ka kororsado insha Allah oo la xidhiidha barnaamijkan ka hadlaynay ah idaarada saf kadibna ay marka aynu waxbarashada fasaxa ka soo noqono ee galaasida bilowno saameynta laga arki doono haddii la ka dhigo oo ay wax isbedeli doonaan insha Allah ee intaas oo hadafka guud ee barnaamijka muhaawirta ama qodobada ay ka hadli doono waxa ugu horeeya maxaa la yiraahdaa mafhum idaarada safarta maamulka galaaska maxaa la yiraahdaa
maamulka galaasku wuxuu ka kooban yahay anaasir ama arkaan ama tiirar buu leeyahay. Intaas marka isku timaado ayaa galaas wax laga hadlaa, galaas waxbarasho ama meel la isugu yimaada oo ay waxbarasho dhacdaa. Isaguna muxuu yahay, waxaan eegi doonaa noocyada galaaska loo maamulo oo iyadana ilaa afar nooc ah. Waxa kaloo jirta iyadana aan taaban doonaa waxa la yiraahdo dabta saf iyo alidaara safiya, labadaas oo runtii aad u kala duwan. Maxay kala yihiin labadaasi? Ardayda markan waxu dhigino mushkilad ba ka yimaada ama waxba inaga yimaada, dhibaatooyin ba inaga yimaada. Mushkiladkaasi kaas maxay yihiin? Maxaa keena ardaydu inay dhib iyo mushkilad keenaan? Qaar ka mid ah mushkiladaha ardaydu keenaan baynu taaban doonaa, xalkana waynu raacinayna oo dawadii ah. Maxaa keena mushkilada? Dawaduna maxay noqonaysaa ama xalkuna muxuu noqonayaa? Intaa markan ka tagno oo ah qodobada aynu ka hadlayno insha Allah, waxaan toos u bilaabaynaa qodobka ugu horreeya. Alidaara safiya mafhuumkeeda ayaa ugu horreeya canaasirta, anmaada iyo majaalaadka. Waa afar qodob ayaynu taabanayna insha Allah. Waxaa ugu horreeya maamulka galaasku, mukawanaad ama canaasirta marka la yidhaahdo intaasu ka kooban yahay. Intanoo isu timi ma la arkay tano? Soo xoolagaaba yara daciif ma kuwaad umad baktiin wehibo bal yara tijaabi bal kuwaad baktiya dambe weliba bal wayn tijaabinina. Okay, ka warama maya hablaa xagga dambe fadhiya marka inta macallimiinta de waana yara fogaatin malaha. Faadumo ma samayn karna inta inay halkan soo fadhiistaan xagga hore soo dhawaada wala arkaya soo ma wala arkaya soo ma saka way way mukawanaadka ama maaragtay waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay maamulka galaasku, galaaska maamulkiisu intana isu tagtay ayuu ka kooban yahay. Waxa ugu horeeya macallinkii koow iyo ardaygii mutacallinkii, labadaasoo isu yimi waa laba, iyo wixii ay dhiganayeen ama manhajki almaada daraasiya saddex, iyo isla falgalka ay isla falgelayaan macallinka iyo ardayga iyo dabcan wuxuu dhigayo manhajkiya. Intana isu timi ayaa waxa la yidhaahdaa arkaanta maamulka galaaska ama canaasirta, waxa weeyaan galaasku ka kooban yahay. Waa inuu macallin jira. Haddaan barihi jirin, dee meeshii waxa weeyaan dabcan qofkii wax dhigayay haddaanu jirin waxba maqan, tiir baa maqan. Soo kale kii wax baranayo ardaygii ah iyo wixii ay dhiganayeen oo labadoodan isku xidhay, ilaa labada macallinka iyo ardayga waxa u dhaxeeya wada dhiganaya waa manhajka, waa muqararaadka, waa waxay kala qaadanayaan ay dhiganayaan wey. Marka macallinkii iyo ardaygii iyo wixii la dhigayay ay kala dhiganayeen iyo isla falgalka tafaacilku waxa weeyaan, dee wax macallinka waxbuu sharaxayaa, wuu soo jeedinayaa, way isla hadlayaan, way naqaashayaan, waxbay isweydiinayaan, tafaacul dhexdoodii intibaahi buu maaragtay ardaydiiba soo jeedinayaa. Marka hore intaanu casharka bilaabin buu tamhiid iyo gogol dhig sameynayaa, kadibna casharkiibu haddana gudagelayaa. Inta casharku socdo oo dhanna way isku xidhan yihiin, tafaacilkaasa ka dhexeeya, tafaacilkaasa ka dhexeeya. Marka intaasoo isu timi ayaa waxa la mukawanaat asafa daraasi, galaasku intaasu ka kooban yahay, galaasku waxbarasho iyo goobta waxbarasho tacallintu ay ka dhacayso. Intaasoo isu timi ayaa ay runtii ka dhacaysaa. Marka intani waxa la doonayaa mid waliba inuu kaalintiisa qaato. Macallinka waxa la rabaa inuu kaalintiisa qaato si uu marka waxa weeyaan waxbarasho fiican u dhacdo, galaaskana si fiican loogu guuleysto maamulkiisa. Ardayga waxa la doonayaa doorkiisa isna inuu qaato. Manhajku waxa la doonayaa inuu wax marka macno leh oo ardaydana macnahooda taabanaya, kana faa'iidayaan, danahoodana ka sheekeynaya, maaragtay waxa weeyaan inuu noqdo tafaacilku iyo isla falgalku inuu wanaagsanaada la doonayaa, oo inta galaaska iyo xiisadu socoto oo dhan inay macallinkii ardaygu si fiican isugu xidhnaadaan ayaa la rabaa. Intaas markay isu timaado dabeetana waxa imanaya maamul wanaagsan ayaa galaaska ka dhici doona. Waayahay, intaa markaan ka gudubno idaara safiya maxaa la yidhahdaa? Idaara safiya ama maamulka galaaska marka laga sheekeynayo waa intan tacriifkiisu: alijraa'aat walanshita alatii yaqumu biha almucallim bihadaf tandiim alطulaab walwaqti walfasl
والمواد التعليمية بهدف تفعيل عملية التدريس وحدوث عملية التعلم الجيد. أنت صوت تعريفك سنغنى يا وحوي يعني وبروسيس الإجراءات والأنشطة ومعلنك الشغل وقبنية لقصه بلابا البرخص جوج معلنك وجلس كسوق جلي إلا هي أنتو كبحية حسد سعته حسد أنت طبعا نقطة وقت جا وجلس كهو قعدنا يهوش ووضه وحكى بلا مثل سوق جلستة إلا هي دماتك مركوي الإجراءات والأنشطة وشغوين كلا دمبيه طبعا وهولا كلا دمبيه ومثلا بكون معلنك سوق جلو wuxu ku bilaabaya galaaskii si guud inuu eego ee wuxuu ku xijinayaa inuu hordhac sameeyo ama Google Drive sameeyo kadib Google Drive-gaasi dhowr arimood buu noqon doonaa weyn gudaha inuu tagi doono insha Allah inta markuu dhameeyo ee hordhaca casharkii buu hadana bilaabaya wuu sharaxayaa wuu wadaaya casharkii buu dhameynayaa khulaas ka sameynayaa casharkii buu soo xiraya ama soo gabagabeynayaa oo gabagabada casharku tagay marka waa ijraaadka kala dambeeya ee saw kala horeynaya sida weysada waa u kala horeeyso oo aan ugu bilowna gacmaha waa inuu ilaa iyo lugaha u wadno saaso kala weeyaan tamhiidkii Google Drive ka bilaabaya ilaa iyo casharka inuu soo xiro ay ku soo gabagabeeyay marka waxa la yeelay jiraa'ad wal anshida wa shaqooyinka uu qabanayo macallinku wa talaabooyinka kala dambeeya allatii qabo bihi macallin hadafku uu qabanayo wax kale ma aha klaasku inuu nidaam yeesho ayu doonayaan ee ardayda klaaska fadhiya ay ka faa'iideystaan waqtiga soo kale ee waxa weeyaan wuxu dadka barayo ee wuxu dhigayaana deynay noqdaan wax halkoodi dhaca oo sidii loogu talagalay u fula ayaa la rabaa in soo kale inay dhacdo waxbarasho wanaagsan klaaska waxa loo maamulayaa xuduus amaliyada tacallum aljayd waxbarasho wanaagsan inay dhacdo hadii macallinku klaaskii ka adkaan karo waa maamul karo waayo tacallin fiican dhamays tasalahuba in hata kuwi ku talagalay inay waxa weeyaan faa'iideystaan klaaska fadhii hadii klaaskan la wada maamulo macallinku ka adkaan oo maamul kara haynin ee waxa weeyaan ardaydi kale laftooda ay ku soo talagalay tacliinta iyo inay wax qaataan iyo faa'iideysanay ma qaadan karaan hadii qaar ka mid ah ardayda ay rabis sameeyeen marka waxa loo baahan yahay si ay tacliin fiican u dhacdo macallinku galaaska waa inuu si wanaagsan u maamuli karaa macallinku hadaanu galaaska maamuli karin ee waxa weeyaan waxa ma dhigi karo waana tiirarka ugu muhiimsan ee macallinka laga rabo ayay ka mid tahay marar fara badan bay dhacdaa qof aqoontiisu fiican tahay khibradiisu wanaagsan tahay laakiin maamulkiisu baa liitaa oo marka qaar kood waxa badis weydiinaysa goobta waxbarashada marka timaado ee galaaska macallimiyu ku jira mise uu ka maqan yahay shaki baa ka galay yani galaaska fowdada ka socota iyo sidaan madaxa imijo u kala lahayn marka eegto waxa soo noosa mala galaas ee macallimada galaaskan malaha kuma jiro ayaa soo noosa marka qaar kood in marka intaas oo isu tagtay waa talaabooyinka kala dambeeya waa activity-ga macallinku qabanayo ee 5-4 minuut qaadanay ama saacad qaadanay kulbi xisadu intay tahay ilaa dhamaadka galaaskii buu habeynayaa in waqtiga laga faa'iideystaa buu doonayaa maadada si fiican loo dhigto tacliin wanaagsan inay dhacdo intaas marka loo socdo inta markan ka nimaadno oo maartay fahanka guud ah galaaska in la maamulo aad bay muhiim u tahay galaaska maamulkiisa inaynu ka adkaano hadayna macallimiin nahay oo aynu si fiican u maamulo waa number 1 shaqooyinkeena kuwa ugu horeeya ee ugu muhiimsan bay ka mid tahay hadayna macallimiin nahay maxay muhiim u tahay waxay muhiim u tahay 4 qodob dirteed afarta qodob ayaa ina tusinaya muhiimadda ay leedahay in galaaska si wanaagsan loo maamulo ardayda maartay si fiican loo maartay loo maamulo waxa ugu horeeya koow seenu marka uu helo jawi waxbarasho oo wax ku ool ah wanaagsan yani tawfiir almanaakh taaliimi alfaal si waxbarasho wax ku ool ah oo tayo leh oo wanaagsan jawigaas aynu hirgelino macallinku waa inuu galaaska si fiican u maamulo hadii galaaska maamulkiisu khalkhalo oo xumaado waxa xaqiiqo ah waxbarasho wanaagsan inaanay dhacin taas xaqiiqo ah oo macallinku ka adkaan karo galaaska marka jawi goob jawi waxbarasho ka hirgeli karo galaaska weynan ka dhigno macallinka ay ku xidhan tahay marar fara badan inuu goobta uu ama galaaskiisa inuu ka dhigo mid munaasib ku ah tacliinka ka dhacdo iyo mid fowdo ah isagay ku xidhan tahay marka galaaskeena weynan ka dhignaa mid ay ku haboon tahay inay waxbarasho ka dhacdo marka tawfiir almanaakh taaliimi alfaal marka galaaska si fiican markaan maamulo dabcan jawi waxbarasho oo wanaagsan ayaynu sameynay waa qodob qodobka labaad tawfiir albiya alamina wal mutma'inna litulab ardaydu waxay doonayaan meel xasiloon bay dabcan iyaga laftooda doonayaan qaar badan waa laga qaar fowdo ku soo talagalay inay yimaadaan goobta waxbarashada laakiin se waxa tira badan kuwa doonaya inay tacliin marka ay wanaagsan qaataan marka koo waxaan u baahanahay meel ku haboon inaad meeshan ka dhigto
هذا نقطه قلت كم مركم معلم سوسو قالوا حلو تلا قالوا إنه تعقده مارتي وحوي يعني فرو ليركا هودا افتينكا سمرد هالكتالو أرضي دينه وحي وضع أركيان يأنك لا إنه هبيو سي أي إسكو حنانتو أيو حو جناتو إسكو حنانتو أيو حو جناتو ويا ودي يالتو مركا توفير البيئة الآمنة مال مركا مركا آمنة والمطمئنة اللي طلع أرضنا أي كده جيهين أرضي هذا دريميان een cadeeri dareemayaan waxba dhigan kare maayo ama wax meesha ku qoran baan arkeen een ama kulayl u yahay glasgow ama daaqadu xidhan yihiin ama waqtigu aanu munaasab ahayn ma ardaydu maartay waxa weeyaan niyad ahaan daway maqay marka wax la doonaya inay ardaydana aad ka dhigto qaar marka niyad ahaan iyo u soo jeeda meeshuna ay noqoto meel sax waaye een rafi mustawa tahsil alilmi walma'raf lada talamid tayada waxbarashada waxa la isku dhaafaa dewa galaaska maamulkiisa ku xidhan tahay macallimada macallinku galaaska si fiican uga maamulo ogyahay tayadiisana way ka badnaanaysa tala macallin baa maadina dhiga een fowdo weeyeen galaasku waxa la wuxu dhigayo runtii waxa laga yaabaa in ardaydu waxba aanay ka fahmin oo aanay waayo de galaaska baa maamulkiisa baa xidhan tusaale ahaan bari dhexda hay'ad oo sameeyna kormeer waxbarasho ayaan macallin baan galaasku galay dhawaan bay heen dugsi hoose dhex ayuu dhigay galaaska toddobaad wuxuu dhigay maada ingiriisi ah markii aan iskuulka booqanay aniga macallinka la dabcan kormeerka qiimeynta ku sameeyaynay 54 minit baanu la fadhinay macallinkaas runtii waxa yaban ka xasto waxa kamid ah macallinku intuu wax dhigayay macallinku wuu dadaalayay waqti buu bixinayay wixii buu sharaxayay ka dhaadhici buu islahay fahansi dadaalku ma yarayn hase yeeshay mushkiladu waxay ka timi de galaaskii baan fowdo waxaan mu maamuli kareen marka xaqiiqda leeg maamulkiisu aad buu hoosey saawgeed waxaad arkaysay markuu isagoo sharaxaya in ardaydu wada sheekaysanayaan qaar kale buuga kale qaar isiriyanayaan qaar ay mobile isticmaalayaan qaar kale waxa weeyaan ay isfowdaynayaan qaar ay maartay waxa weeyaan murmayaan qaar hadlaya qaar maadooyin kale akhriyay yaani nooc kasta marka macallinku uu hadlay soo eega xaggan soo eega xaggan soo eega uu hadlay in badan inuu soo jeeday inuu doonayay laakiin may suuragalin oo taasi suuragal ma ahayn markii aanu ka soo baxnay galaaskii macallinkii dabadaan dabcan talooyin ayaad siinaysaa markaad macallinka qiimeynta dhammayso dabcan dabadeedu la baxaysaa wixii talooyin kuu muuqda xilligaas waa inaad siisaa talooyinkii markaanu siinaynay ayaa macallinku wuxuu yidhi dabcan anigu waxa weeyaan galaaska san aniga ugu talagalay mararka qaarkood insaanku fashilkiisa dee wuxuu hadi jala wuxuu ka dhigaa in hooyn si kale u dhigaa marka macallinku waxa uu runtii markii aan taladiisina kuna galaaska wanaagsan si fiican u maamusho ardaydu iska aamusi may ardaydu mar quraatay may aamusi haynin maxaa xul ana san ugu talagalay inay san u qeyliyaan ana ugu talagalayo ardayda xurriyadda lagama qaado waa inay buuqaan waa in meesha xurriyad baa la maray idinku waxaad doonaysaan galaas la maamulayo keligii talisnimo iyo cagajugleyn iyo hanjabaad iyo anigu waxa ma danayn dadku ku sheekaysanaya iska sheekaystaan waxa weeyaan kuwe waa xurriyad weyn xurriyad weyn marka markuu macallinku xoogaa waday u dhexda maraya dabcan xiisadii ayaa wuxuu laba laba u hadla laba laba isugu sheega oo isu sharaxa idinku warasa buuqdii haddana sii batay buuqii baa sii batay isagoo markii horeba galaaska foodaha marka waxaan ku nahay macallinkii laba kala duwan waa inaad kala fahanto dabta alfasl iyo idaarada alfasl labadaas oo kala duwan halkaas labada qodob waa inaan aad iyo aad u kala fahan isku mid maaha dadku isku qaldaan dabta alfasl iyo idaarada alfasl ba kala jira galaaska in la maamulo iyo in la dabdiyo xoog lagu hayo waa laba kala duwan laba kala jaad way idaarada alfasl oo kana dhiganayno waana mahareeyo xirfad macallin kasta iyo bar kasta u baahan laakiin dabta alfasliga looma baahan dabda alfasliga waxa weeye galaaska inaad boqojiso haddana soo dhaweyno fahankiisa oo aanad u ogolaanin haba yaraatay in wax ku weydiiyaan inay kula niqaashaan inay mararka qaarkood qofkii hawl degdeg u yara baahdo kale inaad maartay waxa weeye midba dad waaweyn ba idinku waxu dhagaysaan waxa weeyaan waxa dhici karta qof baad u baahday inuu dabada u yara baxo inaad u ogolaan karto ka soo yara habsaamay kale yacni waxay afar badan caynkaasi marka dabda alfasliga waa boqojin weyn iyo xurriyad inaad ka qaado aad xoog ku maamusho hanjabeed iyo dagaal aad ku maamusho iyo haddaad waxaasanad ku samaynaya dabda alfasl marka kaa looma baahan waxaa loo baahan yahay maxay idaarata alfasl maamulka galaaska ayaa loo baahan marka labadaasna macallinka u kala sharaxay labadaasina kala duwan yihiin anagu dabda uma soconno ma doonin ardayda xurriyadda ka qaado
kaasigu wuxuu ku dooday ardayda inay xurriyadda ka qaadan doonaysaan maya taama socona laakiin inaad galaaska maamusho oo madax yimid kala yeesho oo xilligaad wax sharaxaysa ardaydu aamusan oo xilligaad ugu tala galashay ardayda inaad su'aalo weydiiso markay wax ku weydiyaan oo xilligaad ugu tala galashay inay ardaydu naqaashaan aanbay doodaan xilligaad oo galaato inta kalena aamusan oo ciid kale aanay hadal maada kalena aanay soo qaadin intibaahooda iyo dareenkooda dhan ay adiga ku siiyaan inta aanad ka shaqayso intaas waxay ka mid tahay shaqada lagu diray ee laf dhabarta suuragalna maaha marka waxaad dhigaysaa tayadiisba hoos u dhacay marka waxa laga yaabaa mustahdii la qiimeeyay marka imtixaanka la qaaday maadada inay wada hooseeyaan maxaa yeelay dee macallinku marka wax sharaxo lama dhageysan karayn ilaa qofku chaaniska wax ku bixiyo ama wax ku fahansiiyo waa inuu helo fursadii uu dadkan wax ku fahansiin lahaa iyo jawigii jawigiiba haddaanu dhicin ma suurageliso marka tayada waxbarashada kor u kacaysa inteenanoo markiiskan ka shaqeeya haduu mid kasaba galaaskiisa kaadkaado wax xaqiiqa ah ardayda dugsigan dhiganaya ama markiiskan in tayadooda maxay ay kor noqonaysa inteenan haddaynu galaaska kaadkaan kari weyno waxaa la hubaa in tayadana waxay maxay ay hooseynayso marka tayadii waxbarashada waxay ku xidhan tahay sidaad galaaska u maamusho ayay ku xidhan tahay waayahay waxaa kaloo ku xiga muraacaad annumuu almutakaamil litilmiid yacni ardayga waxa weeyaan maraaxil kala duwan buu maraa iyo heerar kala duwan markaad galaaska si fiican u maamusho waxay ka dhigan tahay inaad dhammaan heerarkiisa kala duwan oo dhan aada qiimaysay dabcan xilli caruurnimada hore ayaa jirta caruurnimada dambe xilliga qaangaadhka oo xilliyada ugu hawlka badan ka mid ah ardaydu xilli qofkan uu majuur yahay qof weyn yahay mid walba maraaxishiisa ayaad dhammaystiraysa markaad si fiican galaaska u maamusho gudahana waynu ugu tegi doonaa way soo socotaa galaaska hadaba sidaa loo maamula afar nooc baa galaaska loo maamula waxaa qodobkan wuxuu sheegayaa anmaad idaarata saf galaaska sidaa loo maamula oo maarata waxa weyaan maamulkiisa noqonaya afar qodob ama afar qaab ayaa loo maamula afartaa qaab qof walba halkan fadhiya waxaan doonaynaa ku isagu wax ku maamula ila isaga isgaranaye inuu hoos ka calaamadiy mkii saxda ahaaba mise waa kii khaldana afarta qaab ee loo maamulaa mid kastaaba tilmaamo ayuu leeyahay tilmaamahan bad markaa iska eegaysood bal tijaabinaysa kow afarta qaab ee galaaska loo maamula waxaa ugu horeeya maxaa ugu horeeya qaabka wadatashiga ku salaysan dashuurowi baa la yidhahda bal kani waa sidee macalinka qaabkan u maamulaa siduu noqonaya macalinka qaabkan u maamulaa kow waxa weeyaan horta xeerar uu leeyay macalinkani xeer hoosaad buu galaaskiisu leeyahy xeerar buu samaynaya ardayda matalan qofka intaa habsaama dee maalinta galaaska waxa weeyaan intaas daqiiqa habsaama ma soo geli karo qofka wuxu baahdaa idan buu qaadanaya qofka doonaya inuu tusaale ahaan oo kale waxbay soo galo idan buu qaadanaya inta xisadu socoto hadalka uu iska joojinaya xeerar caynkaas oo kale dawaabit kow walaakinahu fii nafsi alwaqti yushajac alistiqlaaliya marka xeerar uu leeyahy haddana madax banaanida ma diido labaas ma isqabanayaan ma isqabanayaan war wuhiiba bahashaadan dee waa qashaafadu ardayda la arki maayo waayahay haddii qolyihiina dambeyda arkayn waa soo dhowaan kartaa halkaa soo fadhiista ha ya xagga dambe macalimiinta ugu dambeysa ma arkayaan okay way xeerar buu leeyahy qawaacid ayuu leeyahy dabcan oo galaasku fawdo maah waa qodob matala markaan wax sharaxayo maadada aan dhegayn baad soo saari karta wax kale maya ma ogolaanaysa inaad wax kale u ardaygu ku dhexay haddii jeer ardayda waxay ka shaqeeyaan xiisada soo socota layliskeediiba inta badan soo maya taa waad iska ilaalinaysaa markaa wuxuu leeyahay qawaacid iyo dawaabid iyo xeerar buu leeyahay haddana wuxuu dhiirigeliyaa madax banaanida ardayda ardaydu inay niqaash karaan wax weydiin karaan xorriyad leeyihiin wax si kalsooni leh ay waxa weyaan macalinka waxu weydiin karaan haddii hawlu timaado hadday wax u baahdaan haddii uu qof u baahdo maaragtay waxa weeyaan inuu dib banaanka u baxo istiqlaaliya kow asbaabta uu markaa weliba inta badan go-aanada u qaatana wuu u sheegaa tusaale ahaan wuu fasaxayaa maanta markuu macalinku fasaxayaa maanta asbaabta uu sheegaya maanta casharkeenna wuu baaqday maxaa yeelay waxaaya waxaasaa wax lagu qanci karo waad fahmi soomaalka marka asbaabtii buu u sheegay si qofku u qanci karo si qanci karo kow macalinka qaabkan isticmaala waxaa lagu yaqaanaa yastakhdim almadx watashiic dhiirigelintu isticmaala ardayda inuu ammaano taasi waynu ugu adagtaan filaya dhaqan ahaan xataa soomaali ahaan inaynu ardayga soo dadaale inaynu dhiirigelino ammaano
dhaqan keenu wuxuu badan yahay adadeega iyo qalafsanaanta iyo canaanta soo saama laakiin dhiirigelintu aad bay muhiim u tahay mararka qaarkood aan kormeerka sameyno gobollada kala duwan iyo magaalooyin kala duwan way la yar tahay waa dhif iyo naadir inaad la kulanto macalin arday dhiirigelinaya soo kale way yar tahay inaad la kulanto macalin arday la talinaya oo talooyin siinaya aad iyo aad bay muhiim u tahay qodobkaasi ardaygan fadhiya talooyinka wax badan laga yaabaa inay u dhaamaan inaad talooyin siiso oo maalinba casharka talooyin u dhex geliso ardayda waxaan kula talinayaa khibradaada iyo experience-kaaga inaad uga sheekeyso hadii jeer aan iyo qaabkaad wax u dhigin jirtay oo dhiirigelin fiican bay ardaydu noqonaysaa ardayga soo dadaala quraanka maalinta si fiican uga baxa almadh wa tashiic waad mahadsantahay baa ku filan inaad marka dhiirigelin wanaagsan ay noqoto kii soo dadaala macallinkana saas u adeegsada macallinka noocan ku dhaqma qodobka saddexaad waxa weeyaan yuqadim taqdiya raajica wa tacziiz litulaab ardayda had iyo jeeraale feedbackooda ama wixii ka soo noqonaya iyo inuu dib ugu muraajiciyo wax badan oo caynkaas ayuu ka shaqeeyaa يستخدم العقاب المهدب دون توبيخ معنى كانوا واحد يكسد أردد وعقابه عقابه وكو حير كيو دي ماشي كو قفا ما خلا الله ما دا لكن سيد دون توبيخ لكن مع عبانه لابا كلا دون باشرة قف كينا عقابته يينا الشخصية دي ساكو حد قدبته صلا بكلا دون ما ها ولا بكلا دون قف كينا وحويا اد عقاب لمريو يا ان الشخصية دي سلدلو اما ان يد اللي قدلو ولا بكلا دون مركا واحد سكيل على نسا ardayga niyadiisa inaad disho ayad iska ilaalinaysa adigu sabab ha u noqon macallinow in aad waxa weeyaan ardaygana tacliintaba inuu ka tago ama waxbarashadaba ka dhaco inaad sabab noqoto macallimiin fara badan baa jira oo ardayda tacliinta ka eriya ayaa jira tusaale ahaan waxaan xasuustaa iminkan dadiba xasuustay muddo dheer ka hor maalinta dugsiga qur-aanka aan isqorinay ayaa annaga damacan suudada waaweyn waxbarashada weyni baan ku bilaabay shaqsiyan marka nin baa isna iga weynaad ahaan xilliga garkii shaaruhu ku soo dhugeen ayaa isaguna yimi labada anagaas wadna maaratay dugsigaas qoreynay markaan isqornay macallinkii qur-aanku agtiisuna fadhiisiyey waxa uu dabeetana noo bilaabay qur-aankii qur-aanka idin bilaabayaa faatixada la soo baxa maanta wada bilaabaysaan wada soconaysaan inshaalla labadiinu laakiin si intaanu bilaabin ka hor su-aal buu weydiiyey ardayga wuxuu ku yidhi intaad adigu garkan iyo shaarubahan yeelanaysay waa ninkii kale xageed ku maqleyd markaa sidee wuxuu ugu yeerdhagay magaraasaa si canaan oo kalaa dabeetana xilligaa dee waxay u ekayd ama xilligaa wanaagsaneyd inuu maxay inuu soo dhiiri geliyay soo saa maha ado waqti kaama tegindi waqti idinma dhaafine bilaaba soo maaris nin weyn baatay maxaad intaasoo dhan maxaad qabanaysay deetana waan xasuustaayo wuxuu ku jawaabay uhi waayahaya duruufta ayaa ii diiday inaan dee wax barto laakiin imankan diyaar ah dee dabcan ereg inuu saameyn ku yeeshay baan u malaynayaa horta maalintii ku xigtay muu soo noqon oo noomu imanayn inuu saa kaga dhacayna waa laga yaabaa tacliintii oonu mar dambe maxay aan wax baran marka hadii jeer ardayga adigu macallinow wayna dhiirigeliso waad fahmi soo maa weligaa sabab ha u noqonin qofka hor fadhiya oo waad waxu kordhinaysaa inuu ka dhaco ama uu saleenka waxbarashada ka dhaco weligaa sabab ha u noqonin marka dhiirigeli ardayga ciqaabta mararka qaarkood xee ardayga de gafo waa loo ogol yahay laakiin duuna toobeeq ceebaynta iska ilaali soo maarisa shakhsiyadiisa inaad wax ka sheegtay iska ilaali inuu u arko inaad ka aargoosanaysa iska ilaali inaa uu arko ficilkaagu inuu yahay mid ku xadgudbaya weligii ma ilaabay oo beriga dama xataa ku xusanaya macallinka soo macallinka waxa igu sameeyey hadii jeeraa markaa iska jir iyo inaad arday dhexdooda oo kale aad ku ceebayso kale ama aad erey ku tiraa kale ama waxbaad uguma fahmaysa ama saaqid baata ama ereyada caynkaasa macalimiintu adeegsadaan aad iyo aad bay khatar u yihiin qofkana saameyn dambe mustaqbalkiisa ayay ku yeelanayaan marka waxaa muhiim ah adigu inaad dhiirigeliso waaye macalinkani niqaashku ayuu aqbalaa ardaydana waxay weydiiyaan iyagu dhexdoodana waxay isweydiiyaan wixii ra'yi ah wixii niqaash aqbali kara mawaadicda qaarkood niqaash ma aqbali karaan qaarna waa aqbali karayaan dabcan waxay niqaash aqbali kara in ardaydu si furan ayuu aqbalaa macallinka noocan ku dhaqma macallinka nim degan adeegsaa ma qaabkan adeegsada ee qaabkan wuxuu maamula yushajic wayonami maharaatal itisaalada dulaab ardayna wada xidhiidhaan gruub gruub iyo koox koox iyo ayuu wada shaqeeyaan oo ardaydu ay mahaarad iyo xirfad badan ka bartaan dhexdooda marka gruub gruub loo sameeyo ama koox koox loo sameeyo
هاو لو ترى الشخص هو قبطان إلى ترتنسية ده حلو ده واحد برتان هذه سرالة جروب والباب ما مل الله سميه قدومي الله سميه مد وحق ورا الله سميه حرف ذي براني إذا حقل كا وذا هذا كان نقاش كا دوت دا سمعت استحترام كا وحياة فرا بدن إذا جيت سجى أي كبرتان هذه سرالة كتسولي رجلي يا معلم كان قلب كتضوا هذا معلم كان لقيه قانا وحويان وحو أقل هذا إن أي أرضي السؤال ويديا لحجة دولي بقلب كهلي qodobka ku hadlayna su'aalo ka weydiyaan uu ogalanay aan inta qaar kodban ogalayn waxba hay weydiin amba de wajigiisa aad ka arkayna oo ogalayn su'aalo sax ma macallinku waa inuu diyaar u yahay in wax la weydiyo waliba wuxuu ka hadlay de maanta hadii mowduuc kale lagu weydiyo xaqbaad u leeyahay ku tiraa mowduucaas anigu de ama takhasuskeedii malee ama imka ka hadlimaayo ama mar kale laakiin qodobkaad maanta ka hadlayso xaqba lagu leeyin lagu weydiyo waa inaad ka jawaabtaa oo macallinku sabaan uga jawaabo een ardayda qodobka 8 wuxuu siiya fursad iyo chaanis itaaha fursad mutakaafiya bayna dulab chaanis isu dheelitiran oo macallinka noocan ku dhaqma namta shuur oo wiigan ku dhaqma ardayda qaar koodun lama saaxiibo ama qaar koodu kaliya xooga ma saa laakiin ardaydu dhan dhamaantood chaanis isku wada mid ah ayuu siiya su'aal haduu weydiiyo ardaydu ku dhex toora ama ardaydu dhan wada weydiiye laakiin mid iyo laba gaar macallinka qaar kood ba qalad ka sameeyay oo galaaska kala saaxiibo qof iyo laba sumeydan aray qof yalla mumbai ayuu bay isku xidheen hebel iyo hebel mumbai bas looma doonay ardayda si isku mid ah waa in aad maartay wax su'aalaha ugu soo jeediso een fursado isku mid ahna iyo chaanis isku mid ahna waa inaad siiso niqaashka kale waxa tiray waa la doodayaa midna waxa say hal daqiiqo midna waxa say shan daqiiqo sax ma waa inaad maxay waqtigu weyn la islaahada macallinkii garsooro meel aad u tira badan iska shabahan macallinku waa garsoore waa qaadi haday noqoto ardayda inuu cadaalad u sameeyo hatta eegmada inuu qaybiyo wati garsooraha leeyahay waa inuu maartay labada qof ee doodaya haduu mid uu aad u eego maxaa soo baxay kii kale muxuu dareemayaa cidhiidhi buu dareemayaa malaa isla haystaan oo kuwa daadkiisa uu mid buu salaanta si fiican uga qaad markuu uu soo galo uu kacay ka kalena uu la hadli waayay muxuu dareemayaa qofkaasi labada qof ee waxa soo noqday markii cadaalad dar ayaa meeshay marka wax la doonayo macallinku waa garsoore caadiye eegmada uu qaybinayo ardayda daqdaqaaqa galaaska ayuu qaybinaya su'aaluhu qaybinaya waxa soo dhan yaani nooc kasto cadaalada tahay bu macallinka ayaa laga rabaa inuu ku dhaqmo waa adeegsado in fursad markaas kumido macallimintiisi ardaydi siiyay ardayda wuxuu ka qayb galay niqaashka iyo doodaha iyo ra'yiga inay iswadeersadaan soo kale ee tansiiq al-amal baynahu wa bayna at-tullab ee wa bayna at-tullab ma'a ba'dihim al-ba'd shaqada ardaydu qabanayaan dhexdooda iyo ta isaga iyo ardayda ka dhaxaysa tansiiq oo isku xiraya soo kale wuxuu ka shaqeynaya een macallinka noocan ku dhaqma inuu abuuro jawi arday kasta uu dareemi karo xasilooni iyo maarta waxa weeyaan shaqadana uu si wanaagsan oo marka niyada uu qaban karo een ardayda wuxuu ku dhiirigeliyaa istismaar ama tashii istaarata himama talab ardayda inuu dhiirigeliyo hankooda inuu kor u qaado hanka qodobkaasi aad buu macallinta uga maqan yahay een 170 macallin baa 3 wiil ka hor ama bil ka hor ayaan soo magaalada Hargeysa ayaan soo qiimeeyay 170 macallin hal iyo laba ayaan hoosta ka calaamadiyay ardayda dhiirigelinay oo hamigoodii hankooda kor u qaaday haddaba 170 wad fahmi Soomaalka yani aad bay urta macallinku waxa meesha ku qoran buu dhigayaa oo iska tagayaa bas waxaad mudan leeyahay 10 kan dhig iska tag hawshaadu waa inta laakiin macallinku inta uu ka balaaray way waxa jiraa macallim murabbi oo kaynu baahanay macallinka barbaariyaha ayaa loo baahan inuu noqdo oo ardayda dhiirigeliyo hankooda kor u qaada een maartay waxa weeyaan hamigooda kor u qaada waxyaabo badan uga sheekeyay dadkii taariikhda galay dadkii caynkan ahaa dadkii horumarka sameeyay waxyaabo fara badan marka hanka arday waa inaad kor u qaado taasi muhiim een midna kale ixtiraam qiimo tullab ardayda inuu ixtiraamo macallinku macallinka ardaydu kaliya ixtiraamka laga doonayo macallinka laftiisa laga rabo ardayda inuu ixtiraamo wa taqdiir mashaacirihim dareenka ardaydu ilaaliyo een oo aanu ku xad gudbin midna kale de waxa dhici karta inuu macallinku islaada ardayga la kaftan soo maartaa halka dibadna uu kelmad ku yiraahdo kelmadaas badde ay qofka saameeyo dareenkiisa taabato marka dareenka ardayga wada ilaalinaysa arday qaar kood baa de furfuran qaar kale kelmad hada tiraahdo wax laga yaaba in ay deed saameyn ba ku yahay marka waxa ay farab marka way taxadir badan ba macallinka looga baahan macallinka taxadir badan ayaa looga ayaa laga rabaa siiso markuu wax dhigay itaaxta xurriya fikriya lekul tullab ardayda wuxuu siinayaa xurriyad iyo madaxbanaani ardayda oo dhan hadii ay ra'yigiisa ka soo horjeesaan waa aqbalaya
ما رأيك معها آيات القرآن ما آيات القرآن كي حديث كنا محمد عليه الصلاة والسلام أيون بلنا معارض كريم وتفان سوما بحر رأيك كلا ده وحنا كرتانو قسام قبيس كلا أيان تي قبه ودع كرت واي مرك حرية الفكرية أرض السين الساعة عدم مش عارض الطلاب بتعالي أرض إسكسر ريسين مش دول جاي الله سكيل عليه أرض جينا إسكسر ريسيسو أرض كور إسكسر ريسيسو أو وحويان da u baal xafteyso oo aad u maarto u faanto oo lama dooni ardayga iyo adigu isku mid baatin dabcan macallin baad u tahaysna oo arday laakiin laba qof oo sima baatina bilaadana wad faanisan halka ma inuu koos fadhay kama dhigno inaad ka sareysid waxa kibirka wad ka jiraysaa iyo isla weynidi waxaasna macallinku shaqo kuma laha wax xubin kamida dadka marka macallinta qaar ba bootaysa oo faanta oo Soomaali dalka yaa macallin baan oran jiray maadada aan dhagay soo garanaysan san ha ee waxa weeyaan dalka dalka oo dhan kaliye ba ka qaana macallin kale lagu sheegay meelo kale isna yara gargaranay Soomaal dalga de saxma marka waxa weeyaan faanka faraha badan la dewaal isku magaranaysa ma wanaagsana marka ardayda iska sareysiin mis haday jeeraale haday kula hadlaan haday doonayna tala siiso haday wax tala ka dalbadaan haday su'aal ku weydiyaan wayna si dhibirsan oo tawaduc leh ad ardayda ugu jawaabto ayaa la rabaa oo la doonayo waxa la doonayaa arday ee adam ishaar at-tulab wan sheegney ee wadama tasahul maahum soo kala takala khaladkana waat haga kala iska sareysiin ban sheegney iska sareysiin ma sameeyneysid haga kala aksigaana maxay iyadana tasahul inaad u xub fudaysato inaad isdhex gashan ardayga iska ilaali ardayga macallinku haday isdhex galaan waxa looga dhaadhaca uun waa maxay inay is qabsadaan aakhirka isku dhacaan iska dhexgalka faraha badan laba iska ilaalinaysa wali ba hablaha wax dhiga hablo kale oo hablihiina wax dhigaya dad idin la leeg qaar idin ka waweyn ba goobta waxbarasho idin ku imanayso soo saama iska ilaaliyana is dhexgashaan is dhexgalku waa maxay de inaad isku dhex walaaqantaan waa inaad wax idin kala soconaadaan ixtiraamku siduu u sii jiro qofka bilaadanka haday is dhexgashaan ixtiraamku yaraado haday jiraa inta qofka banaanka kala taagantiin waa is ixtiraamaysa ka macallinka waxa la rabaa ardaydana inuu la saaxiibo haddana aanu dhexgelin labada ma la soo afajin karay talo ha wala soo afajin karay haddii kale ardada indhahoodad ku yaraanaysa kadib ixtiraamka yaraanaya kadib is qabsanay tusaalahan marba goob waxbarasho aan maamulay ayaa arday iyo macallin isku dhagan oo is haysta ayaa galaas ka soo baxay macallinka dib u is jiidinayaan ba way is dilayaan dambe dagaal ba socda macallinku wuu soo jiiday ofiska doonaya inuu keeno dabadeedna aniga xafiiska fadhiyay keeneen ee waa macallinkii ardayga midba ka kaloo dilay anigu waxay igu sameeyaan waxay waydeeslaynayaan daba ardayga waan deen dhaxka ka dhaco halka isteego maxaa macallinka ku geeyo ardayga waan deen xaqiisa horta ku ciiray markiiba dabadeedna markii aan deeri kala jooga ay halka kala isteegeen ay balwarama macallinkii baa bilaabay wuxuu xalay mar aanu meherada suuqa ayaanu xalay ku balansanayna suuqan isugu nimi marka deeg saaxiibtinimo shakhsi ah maxay ayaa ka dhaxaysa kadibna waanu sheekaysanay hawlana dhex maray waanu israacnay gurigii baanu tagnay waa gurigii macallinka la tagay moogti ma fahantay halka halkaasaanu muddo joognay dadna waxaasaanu kala qaadanay alaabay de kala qaateen waxba u dhaxeeyay dee meeshu waxay soo baxday dooda anigu inaanan maxay inaanan geli karin waayo dee isdhexgal fara badan ma maxay ayaa dee meeshii oo isku walaaq fara badan baa jira inay saaxiib shaqsi yihiin ba doogaan dadna haybadii dadna yaraatay marka macallinka si haybadiisu u marta haybadaadu si ay u noqoto mid marka waxa weeyaan macna sameysa ardayda inaad dhex gasho maxay yare oo iska ilaali hadii jeeraad waa in taad u jira arrimahaaga shakhsiga breakfastka waa inaad uga sheekay arrimahaaga khaaska kuwa halkaad gasho halkaad waa inaad macallinku yaqaan halka yimaada bas hawlaaga khaaska ah iyo wixii la xiriira hawlaaga kuu gaarka ah macallinka waxa la doonayaa in uu aanu cidna la wadaagin way fahmi Soomaalka ardayda la saaxiiba laakiin ha dhexgelina hadii jeer iska ilaaliyata way inta markaynu sheegnay ardayay ayaa waxa ku xiga nabdiga saddexaad kaas maxaynu sheegnay waa nabdiga maxay qaabka wada tashiga soo ma 15 ka calaamadood baa lagu yaqaan macallinka saa sameeyay nabdiga ku xiga waxa la yiraahdaa maxay waxa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa nabdaha at-tasalluti ayaa la yiraahdaa nabda tasalluti aya loo yaqaan namdi tasalluti wa qabka waxa weeyaan qabsashada waa ki hore cagsigiisa xog awood tasallut wa diktatori macallin kaliye taliya ba jira oo ardayda xog iyo awood ku haysta isaguna uu dhibanyahay ardaydana uu dhibanyahay dabcan nafta iskaga baxaysa
تقال يا هنتباد أفر لا تقص على ميسكو قراعية دنجد بوسيتا وقايلين لنا يا إسنا وحبكم ما نورا أردنا معه أردنا هنا حبس كوتشران أي دريم يا عبر ساعدي هوس كود يجين طلعوا يمسح هلا مر الله مر كتشيلس قراعي وين نفسه يعني حبس كسب الحين بعد مدة معلم تقال كودنا مر كتشيلس كلا قراعي ورنا يعني إسكسي وضع معن سو ما داري ذلك يا واحد ديدا يعني حسيت العذاب wax kala ma aha labada maadeed dhigeen ma kala qiimo badne labada qaabay wax maamulo yar ayaa maxay ayaa he ayaa kala qiimo badan ayaa kala qiimo badan damaan ayaa kala qiimo badan marka taas aad iyo aad muhiim waaf kan waa tasallud wax xog iyo awood diktatori buu ku maamulay kaliye taliye muxuu isticmaalaa iyo taqyuudan saare macala dulaab xeerar adag ayuu soo ayuu arday duldiga مو قلادو وحوية وح عذر دارة يو هالكنة وح كده عيني هالكنة وح مرن نو سجى مشت كحب يا أود بكو هيني مركب جو أنا أدق بأرضي عدادين أيدوش كساري لبا يجلس الطلاب دائما في مقاعد ثابتة لا تتغير غفل بكرسي سينو فرستو تسوى مركب غير كدوسي جو هسه ده حمر كلام مرة يلا سرقوه في عندها أرض ولا بينه محيي شو بوس كارا وهذه شرط ذو سقبسان لكن واحد برشة سلام مركب لو جيت له قف بحالك وسوق عردي وينو هذا الشيء مركب استجو استبدل كي تغيير كم مو قلا قف هذو قف كله بدل النوع استجو ما دار عسنا لا يتقبل أي إعذار من الطلاب ما أقبله واحد عذر داره أرد بس صاحب سامي مع المان تروح نقول دعي قارق إن سوق هذا تريبا بنشري بس كي إن ساعدة بدون بقاتين لهجاتيو ما أقبله يه نوع أنا محب بنشر كي سيجا قلا مركب هذا الشيء روح على عذر دارك وح أديك وكارد إكرام حي تذكر كلنا وينات ديات أو غلط صح ما بري بعدك وبا هواش هسكوب ما قرت عذر دارن كرت أمرك أيه كنا وينات كاو غلط مرك عذر دارك معقول كم عن كوني جديد صح ما وحي معقولة يشعر الطلاب بالقهر وعدم الدافعية في فصله أردتو قبسش يأود بيدريم يندم عن أنت حسيت سكوتشرين الطلاب يعرفون أنه يجب ألا يقاطعوا في أي حال في أي حال من الأحوال إن الله جك لجوينين عشر وأن حسيت الله جك لجلين بي أي أنت بدن وأوجي أردت وجرني هدي أي كده حكرنا ما دام معنى السؤال هل كان كاو يديو ما ده حق قصني أنا سمعت ذلك هدي مع السؤال يصير هذا مركو عشر كده ما يودي ما هو حسنا تفهم من هذا أبل أردت كلامه شرحه سوهم عند غارك بس سائل سائل هذا مو حسنا تفهم من المانتو نك شرحه ما هدو قف كل هذا معنى يقول علم ما فهمين وين تسود ويسوا أيه لدوني دنا تصير لطفية ودقنا معلمك وقولش أردي إن عدم طاعة المعلم يكون نتيجة دائما العقاب هدي لا يقبل وياما لا دعوة عقاب بعدين تام فهمت هالك أمر كان نسيء وين قالت أن هدي أقعد ويدان عقابوي ساسو كل رقمة معلمك وحكى له كل رقمة الاستد لا يجب على الطلاب أن يعرف أسباب قرارات المعلم قوان كان صوت وقعته ومشيقي وحبك مجل ما أنت وحبر دقمينه وحبر دقمينه بس محاكينه وحل دقواي محاكينه حسدين لفسه وحصا سو ح أردت أقوانكم مصيني كلي وياه إن وح كلاسنا ماشي كتير على استبداد بالرأي وعدم السلاح وعدم السماح للطلاب بالتعبيره بالتعبيره عن أرأي ما قلنا يا أردت إن الرأي قد عبره إن النقاشان إن وحويدية لا وكلي تلي حق الرأي قا تيدو مسعونس استخدام أساليب الغرد لغرد الإرغام والتخويف عبسجلين تأييه هنتباده يستعمل معلنك معلمين فربنا به هنتباده يستعمل معلنك إنه أردوه هنتبس حماه هنتباده ويف نوعي بضنت غاب كلمة نقطة وحي نقطة حتى امتحان كي نتيجة ذي نوجه هنتبس وما دارك معلمك هنتبس درجة امتحان أذك بنت كقال إنها سايد صوب حيتان سو ما أرتلك وحوي إن هذه ترى سحمه امتحانك وادعي دونتان معلم بكو العلم امتحانك وادعي دونتان سحمه marka waa khald macallinku inuu ku hanjabo hadii jiraan maxay natiijada inuu ku hanjabo sax ma ardayda waa isku dhici karaan xataa haday isku dhacdaan inay imtixaanka uu gudubto la doonayo isku dhicinaas macallinku waxa la doonayaa inuu ku sifaysanaado bil mowduuciyo wax la yiraahdo waa qodob aad iyo aad muhiim ah ee oo ah arin walba halkeedeey inuu ku maamulo matala ardayga macallinka waa isku dhacay inaad ka argoosato khald weyn weyn taban waa daciifnimo tisnaa macallinka hadduu argoostay waxa ay in darajo ku hanjabayo daciifnimo shakhsiyadeed iyo kalsooni darro xagga ay yarunta tisnaa marka macallinka waxa la rabaa in aanu ardaygu nabadgelyo xasilooni ka dareemo xagga natiijadiisa gareerkiisa wuxuu keenayo xagga aan cabsii maxay aanay ka gelin
يعني كل معلمين بكون من سادة قوم مملكة وحي كلين معلم هبل والله وحن كبر غنية إنه امتحان كسائي قصة مايو ويعين كسرور قولي قولي مركا وكور ورية أردن بدفع زمالك أردن ور ورما سحمة حق النتيجة سواء نقطة سيف وح كسر دعاء وح وح شقيست وين وحلا إحنا على وجود ترين إحنا على قشرة تسأدي المهم مركا عبس الجلنتة يهنتباده وممنوع أردن يعج تقولين إن عدم السماح بالنقاش ومو قلادين وحويديين يفرض على الطلاب ما يجي ما يفعله وكيف ومتى وين وأين حل جي جورت الله سمينا يو أمرك السيال لكن سدى وسمينا نقاب كي سببته وحن كانتيو هوشا محو وقد ريا محو وقد شيء دايو حاس وش هوشا قبت هوشا قبت واي وين كل إيران أنت بدن منعزل عن الطلاب أردت إن الله صاحبه وين بدن سدوا كلا وين أنا لحق لي لكن يسقون منعزل عن الطلاب ما فهمت لك نوبا كو قرون عمركو هلكا كبح هادو مع حفيز كتوغا ما هلكا معلمتو فلسطين ارديغو كومو ديرين كارا انو واخ ويديو اما سؤال ويديو اما واخ كو ادكادا اما ايغو عيلي اما هلكا ما فهمين انت حتى كولما دحيكن مركا هادي جيرال واخ لاغو يقانا واخ لا يراهدو انو ارديدا مخاي ووك اد بو غونتاق ارديدا اد بو غفغي ارديدا اد بو غفغي مركا سالا ما دونين قف نوقدو لا يؤمن بالعلاقات الانسان حرير يو حاس شقكم لها ما امسنا een amaan iyo waxaana agtiisay ugu tagmis qofka haduu dadaalo inuu yiraahdo waad mahadsantahay ama shukriyan ba soo dadaal ama aduu mustaqbalkaagu aad buu wanaagsan yahay fahankaagu fiican yahay horow soco waxa isagu shaqo kuma laha tooq waxa uu aqbalaa waxa weeyaan marka uu amar soo jeediyo degdeg ardaydu inay markiba amarka qaataan yajcala talaamid yaatamiduna calayhi istimraa aniga ugu xinaada meel kale waxba ka dhageysanina waad fahmin soo maalka لكن معلنك كلاه وناكسني وح كل رجلا يردنا إن مالك لو حكبرتان إن هملك لا دقيستان هل كا كلا جلا بوجاك تسو آخر استر مرا تعد عين كاسر إن تلمامي برامت كا قاتا هملك كلا وقف أدوا قوم بدنا وح كديكتا وتفن سو مالك لكن سو ما قال أنا قولي وح نادا تاسنا سحمة واي ككوحجة نم دقيسة دحاد مرا يردنا وما حيس قلنا ونمت له الفوطوي وين نمت الفوطوي وين فاني سومالكا نمت الفوطوي وين ها عفوا نمت له وعاد فوت بكن كسلسي او تلو كان مخن نقليا سنوا نوع كلي امسن سو دافنا نمت الشوروي يتسلط او ديكتاتوري سوما ان سومن كان مخن نقليا نمت له العاطف نمت العاطف محالو يقان واكن يجد صعوبة في أن يقول لا للطلاب عاد فتبك سلسين كل بس تشعيني أردد أردد إنه كل هذا مايا ويكو عدكت إنه كل هذا مايا ويكو عدكت أردد إنه ترى مايا وين تشوك سنكران هدي وح والبها ترى هذا هو مشكلة سو سامة وك أردد وح والبها وين كولا يما دام بدعك أنت مرك إيش هذا كار كان مرك غارك معلم إحنا نقول كتير من قرنا يا مساري ها أردت الدقات إن امتحانك أصوف ذا وسكت غنا مركز امتحانك اللي قال أردت المعلم أصوف ذا أردت سدودي أولي اللي قال لي معلم أيه ده بتنوح السمية ما لين تقول دمسي سيف عمل حسته سمرده كو قريبة حرشان أيه تو منك هالسؤال ده بامتحانك هو مني امتحانك اللي فتي سألك كو قريب سمرده كو قريب سقط دوني أردت إنه محي إنه في اللي قال أنت بالآية كانت دمية على دمك رأي ما أردت إيه اللي قال أنت سو حوينا سيف عمل حقول دكتور سيف عنا ولا دقنته بس انت سو ريال جلين كقولي لكن ريال جلين كلو انت كاو دايره هذا تيم كوغو ملح كوغو ملح marka arintu natiijo iyo imtixaan tagtana waa wax xasaasi qofna waxba maartay halkaas ma gasho ee mujahamala ma gasho marka macallinkan inuu ardayda ku dhaama maba aqbale maba yaqaanaba wax kasta weydiyaan hada ku badan taasoo sax ma waxa lagu yaqaan yurid ayaan kuuna sadiiqan he xudoonayaa inuu noqdo maxay mid kasta baa inuu la saaxiib la yahay qofnaanu ka cadeysin waad faahfaahin laga soo ma macallinka qaadkood ba go'aan kan qaata ah ardaydu yaan ka cabanin yaan ku ashkateen saaso kale goobaha waxbarashada yaan caynka ee qof walba yah waxa weesa wad jabays haddii taa ku dhaqantana waad faahfaahin laga soo ma taana ku gulisin mis marka lama baahan ee la yadaa xuduudan bayna hayatihi almahaniyya washakhsiyya arimuhu ma kala socna nolosha shakhsiga ah iyo tan xirfadeed ee shaqadan ku shaqeysanaya macallimada way is dhexgaleen isku walaaqayn waana in kala soconaadaan ayaa muhiim ah san shaqayn yataa qawaadida safiya tibqan limashaa'ir at-tulaab walaysa tibqan lil ahdaaf al-akadeemiyya al-marjuu
نعم وحد دقي حرر وسمين أرضي لكن حركة أرضي ده شيء دوني يعني أيك سلينا ما حسيت أن دام كيس تحدي يعني أرضي دكم حاجة على سنة سنة وحلا وحنا على سنة يعني حسيت أن ما إنه سيد ده برا إذا تدوبه بلامس تودا صور راعية وتفهم هالك سوما وهذه ترى أرضي دكم كل بوي حي دوني يعني تودو راعية كلي لكن سيد الصح ده أمر راعي إذا قام أي طالب بسلوك غير مناسب يفترض أنه لم يعرف أي انتباه من البداية ويلوم نفسه هذو أرض كل رقم وحير كجبينة يا أما رقم حماة وكل رقمنا إن استجم ما بدأ شو أي سنة يا ما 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 ما, ما بعسى سنة يو إيه واحد ويوز كده آفيا واحد درينا نسين ماي أنت عينه كحمي يا ما ينساس دعال محاكو حاجة نبدأ مثال بين مرنا كي أفراد هذا كيس دهنا ها كانوا ما حنا نبدل هاي وفوضى كنا ما ده حيا متشوف ما كلا كان ما حيا عكسي يسكون غنيا كان كيف بس كسر شيء ما منس تسلط ديجي ها ديكتاتوري كحكم عمله كم بس كسر شيء وات فانس مالك وياه كانوا ما حيا لا يجب لا يحب فرض أي قواعد على الطلاب أرد دوح الله وح وحيره ودحيا ما حيا مشرا كي دونا إسكا جلية إسكا صوب حياة ميت كلام مادي إسكا آخر سنة هي ميت بوح إسكا دقي سنة هي ميت بعين كسمين هي ميت بإسكا عيارة هي ميت ب وكمعنى كاكولا كلا صراحة أنا دين شيء كلا أرد الحرية بنسي يدو كل واحد دون سأرد أنا عبورية ومر كدو دي سليمين هي قد فانسا كسوها ومر ما أرد أنا عبور سدون مين أنا ما مشابه دون الله بس كلا جارة عبورات أرد واحد ضبط الفصل على تحنا إدارة الفصل الله بس كلي كلام الربا وفوضى أرضي ده وح الله وحيره ودحيه ما شرو ويس كسوقلة يا ويس كبحياة كودانه عدي دقيسين يسومبو دقيسان ما هدقيسان إلى عنا يلا سو مارث أيو كهلا يا مركم معلمك واي لا يؤمن بالتحذير قبل الدرس قدر آدم هما وشرا مدون يسمع معلنا وإنا جلاسك سفي عنو ما مشوا أو ما ملك جون أكسنا ده ها سفي عنو حد ياري مفهوم تلك maamulka galaaska kuma xidhno oo kaliya markan galaaska soo galay laakiin xalay inaan soo diyaariyo waxaan maanta aan halkan aan ka sharaxayno ama shalay inaan soo diyaariyay ay ku xidhantay hadaan waxba soo diyaarin iska soo galo waxa xumaanaya xidhiidhkiina u dhaxay de galaaskii maamulkiisana hoos buu u dhacay laakiin si fiican hadaan wax soo diyaariyay diyaar garow wanaagsan aan soo sameeyo si wanaagsan oo qurux badan baan wixii soo gudbinaya maamulkayga oo maxay uu noqonayaa mid wanaagsan khulbada jamacada digar شيخ بس ثلاثة سي دياري يا أربعة دي كوري سي جمعين تانا لبقى عدين بقى تبقى تنا خطبة حيصالة أو أرضي دادكو أماشا دقي سنة أنا كود ديالنا أنا سيحان أيا نقونس إلا وقت بكو بحي وحا وقت لقلي أنا دبعان ديو كسو بحي وقت وكسو نقوني ميت قالنا سالة دين يركو هربو بكسو ساري جوجل كود دبنا مين بركم بولا صفولة وحا معنا يسوين سامحي ما تشرت مركا ديار قرو قام kul basidu yahay bu noqonaya galaaska saad u maamulaysana ay noqonay diyaar garowaga hadu fiican galaaskaaga uu fiican aan doono marka macallinkan ma rumaysnaa in cashar bal diyaariyaba ardayda waa loo tagaa waxan baa loo dhigaa buu rumaysan inta badan waxa weeyaan tooliska ama wasaailka isticmaala waa isku mid un hal qaabun buu adeegsanaa macallinkan wateeratan waxa hal mowjad buu ka hadlo macallinku waxa la doonayaa mowjado badan inuu maxay inu ka hadlo mar inuu ardayda niqaash wax ugu dhigo mar kale inuu wax jeediyo mar inuu isagu maartay waxa weeyaan tamthiil sameeyo ama matalad mar inuu wixii practical u rogo mar inuu san ka dhigo wixii sagelin ayaa la rabaa kulba nooc inuu dhigo laakiin qaab kaliya hadaad ku wado qofku seexanay salaahan waxaan imiga hadii halkan ijiin laga istaado oo aynu sawaxan ka xoogaayay qaylada iyo guuxa ijiinka aynu la qabsano waynu seexanayna waad fahantay salaaga soomaa waxaan la qabsanay guuxa hadii la baqtiyo waxa la sameeyay dareenkiiba go'ay waynu soo kacayna marka hadii jeeraale waxa muhiim ah macallinku xataa codkiisa mar kor buu qaadaya mar dhexdhexaad buu ka dhigaya mar hoos buu dhigaya mar xamaasad buu yeelaya mar qosol iyo farxad buu dhexgelinaya kolba halku maray wax munaasib ku ah kolba halku maray maxay wax munaasib ku ah hadaa adigu cadaabta ka sheekeynaya aad qososhay ka waran saxbaade yaade أما هدي لقولها كهاري أروس بعد عاوي كتير دين نسيها كلمة ما النار تدقوا شيء كأنه سفر حد يجي كنا ده فر حد يجي كنا ده ميل كسام حي الله ده هاي دي هذا لو تب بلاغة ده ورنش تدي علمه ده بلاغة سمع هاي جاب كسام حي إسكال الله ده هاي وح مناسب كوا مش الدرين كلام مركز مريسو وين الدرين وش كأكمه مش اللقب بوه فر اللقب بلام بلام وين مروج كام وقت
meesha farxadda iyo qiimaha iyo weyna farxadii ka muuqato taas la doonayo marka wajiga iyo body language ku aad bay macallinka ugu muhiim yihiin yaani muuqalka macallinka iyo wuxuu dhigaya inay isla hadaan waxay keentaa casharka in si fiican loo fahmo ayay keentaa marka taas aad muhiim waa een la yahtama bihtar dulab lkutubihim ardaydu inay buugaagti sitaan iyo in kale yeen iskaga yimaadeen wax muhiim ah isaga lama laha macallinkan لا يستطيع السيطرة على الفصل قلاص كم معمول كروار آموس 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 ما آموس يعني ما في عندي هالك عيال كنا واحد هذان ما نمت كواد بقى هالك كل جاني خانة كود سير محي أياد ولا جا ولا سا فولر مسك حلا بكوسة من سنة يعني هلا شيء كوردي ما نمت كواد صغير واحد ولا بنا حسد كواد شن تدق وجوه الرأي قاب كذو حما مش أي هالك ذو حكبل هذا أياد كو هذه ترى محي أي مستقبل كنا كود ترني يعني مركب حسد كواد ومهم diyaar garow waa go'aanka halka ugu sareysa marka wax bilaabaysaa ardayda aan waligaa bay saragba ta koowaad waa inaad waqti badan gelisa waayo hadii jiraalay qofku fikrada koowaad uu ka qaataayo inta badan maxay ayuu kugu la dhaqmaya waad fahantaa Soomaa marka waa inaad aad iyo aad iska ilaalis taas muhiim in la yahtama bihtar doon shaqnay la yijid lada tulab ay daafici oo tahsiinahum munkhafid aqoontooda maarta waxa weeyaan inuu wax barashada ku dhiri galiyo iyo waxa isaga shaqo u taala ma aha aqoontoodana way hooseysaa tahsiilkooda marka imtixaanka la soo dhigay maadadiisa baad arkaysaa iyadoo hoos ardaydu aad iyo aad u hooseeyeen ayaad arkaysaa muqassar fi tawjiih wal irshaad macallinku xuma ma siiyo talaa taasi guud ahaan way nagu yartaa waniga sheegnay 107 macallin wax ka badan ayaan inta calaamadinaya bal hal macallin oo ardayda tawjiihaad siinay ma fahantaa halka oo muslimiinta iyo xaaladooda iyo midna loo kale xaaladeena ku jirnay waxa fara badan ardayda wax yar ka sii markiisa casharkiisa soo dhigaya maca salaam waxa macallintiin lagu la taliyay maxay la yiri maxay intaas soo dhigo iska tag markan wax dhagan jirnay dib xasuustada macallimiinta talooyinkeena siin jiray ma ilownay ma soo sax ma ha talooyinkeena siin jiray ee hankeena kor u qaadi jiray ee shakhsiyadeena dhisi jiray ma ilaabis ee haddu doonto buugaba iska laab maanta inay siin jiray waayaragnimadiisa khibradiisa iyo wax la midka marka aad bay muhiim tahay ardayda talooyin asiisan irshaadaadka tawjiihaadka ugu dar adigu xisaab dhigay alla ka cabsigana u sheeg ma fahantaa halka adiga Soomaali dhigay u raaci talooyinka talada maanta waxa jira een akhlaaq qiyamka socda waxyaabahan caynkan talooyinka hada jira si ardayda aad bay muhiim tahay waxa dhigay soo kaliya qiimama yeelanayaan marka waa inaad irshaadaad wa tawjiih wana siis macallinka laakiin waxa ma rumaysan isagu xabay gaba gal inta ay rubu dhigaya isugeyn bas ma salaama in yitrka tulab li ahwaayhim wa muyulhim ardu si jicilihin iyagu ay isaga shaqeystaan ha wadaan in tasud al fawda mahall al nidaam halkii system iyo nidaam la doonay glasska inay ay u ahaado fawda iyo kala dambeyn la'aan ayaa glasski ka dhacay qasuur fil adaa macallinku qaabku wuxuu gudbinaya xataa gudbintiisana way hooseysaa deelana waxba muusoo diyaarin moogtay marka adaagisana uu hooseynayaa hab gudbintiisa iyo habku shaqada u gudinayaana way hooseynaysaa dabcan aan tana waxa muhiimadeena waxa way habla cal qaarib atalib yifcal ma yasha ardi wuxuu doono sameeyay kiiska baxaya ki joogaya ki wax kala qoranaya ki wax iska dhageysanaya ki mid kale la hadlay mid fowdaynaya xurriyad ay ardaysi marka kana waa nooca fowdada ku saleysan afartaan nooc weeyaan haye in badan baan hadlayayde haye idinkuna soo dhawaadid afartaan nooc kaabeen doorana nooc ma doorana maxaa ku doortay shurada kikood muxuu habay nadi annam dale ashura wi soma een intaas oo tilmaamoodna waa lagu yaqaan macallinka sameeyay ilaashan iyo tumka qodob way een maxaa ugu muhiimsanaa galaaska xeerar buu leeyahay ayuu sameeyay laakiin haddana ardayda istiqlaaliyadooda iyo madaxbanaanidooda maxay maxay waad fahantaa halka Soomaa okay shan iyo toban way maxaa ku xigay nooca ku xigay saddex labaad fowdada Soomaa fowdo way wixii waa fowdo kaasna waan fahmi oo ma kala laha waxaan leeyahay waa tasallud ban leeyahay awoodi diktatori kaliigi talanimo oo wax walba awood iyo hanjabaad iyo cabsi gelin iyo xub buu ardayda ku haya mar alla markay uu ka baxay ardaydu nafisiya nafis bay dareemayaan aar ilaahay ha naga kaxiyo hoos ka oranay waad halkaad fahantay soo hadii la maanta isaga uu maqayna alxamdulillaah ay hoos ka oranay
maalin ta qaar kodna ardayga ka naxaan inuu maqan yahay qaar kodna adiga kugu xulanta in ardaygu kugu farxaanayo mustaqbalka inay ku habaaraan qaar ba hosta ka habaaray habluuna ma habaar kana dumarka xogaa ku madalga way habluubo koornaya imtixaanka macluumaad lagu soo adkayso wallahi waan ku soo duceeyay een tasallud kana wan faan kaga afraad ka saddexad muxuu aha ka ku saleysan caadifada sooma wax alla wax maba jiray ardaydu siday doonaan ayaa wax loogu dhigay iyagu say jiclaadaan siday jiclaadaan laga magu gaar karo waqti ardayba maalinba wax jiclaanayaa sooma midba wax buu keenay mar kaana makiisad u raaci kana makiisad u raaci sax noqon wees way nooc afraad waa fowdada sooma madax yimi jabahe مكالا وفوضى هل كان ندمي سيستم لدوني مشان محل الفوضى اي منس ركاسنا ونوعا افرتا قاب اي شرته ان مركا اد جلاسكا ساو سوغشو جلاسكا مركا ساو سوغشو معلنو صبح هورات بلابي سبب محل لغاربا وحا لغاربا كو جود لوغو هوريس مركا ساو سوغشان مخا سميسان ادكو الحضور والغياب وين ادكت جود لوغو هوريس ومركا كوويد واد فان سومالكا انت جوجتي انت مخن لا با قودب كلا ولا حي توزيع الكتب ودفاء واحد و خوغه دغيس وانا قيبس حدد هيستيد سوالانو كلا هذا منهج كهي وانا قيبس قودب كسدحات تامين الوسائل والمواد التعليميه واحد و خو دغيس بروش كترك قلب كاغه و خاغه دن وا اني كو دياسن هين ايامهم قودب كخغا المحافظه على ترتيب مناسب للمقاعد كراسي ديسه او فديان نظام كودنا وين ادكتو taqadaha furto hawada samurada nadaafada galaaska nadar caamal isku dhaa aragti guud ba leeyahay intaanad waxba bilaabin macallin galaaska oonad qalankii samurada isoo qaadin ayaa la rabaa markaa saa soo gasho inaad irtaado soo fadhiyaan nidaamka soo dhaxmarto ilaa xaqadan dhaxmarkaas sax xaqadan soo istaagto samuradu meel munaasab ma taal hawada iyo oksijiinta galaasku si fiican ma soo geeyo iftiin haduu jiro haba iftiinkaas sax ma yahay si wanaagsan aad mo fadhiyo wixii nadaafada meesha yaal ka hagaajiye baad la ka qaaday iyaga nadaafadii baad baraysaa ma fahan dalga iyo system-keen nidaamka si wanaagsan u fariist kuraasida hagaajista inta marka tilaabada bilaabaysa 10-ki aad bilaabaysa way inta marka dhaafno en shantan qodob halkan yaa 4 qodob iyo qodobada kale soo socdaaba waxa la yiraahdo waxyaaba aan la jecelaysan oo macallimiinta qaar kood ay ku dhaqmaan maxaa loo jecelaysan ma dhiri gelinayaan inuu dhaco waxbarasho wanaagsan ama galaaskiina si fiican u maamushaabay ay caqabad ku tahay arrimahani waxay diidayaan galaaskaaga inaad si fiican u maamusho marka kuwan iska ilaali waxa ugu horeeya inaad isticmaashaa cibaaraad tahdiid wal wiciid hanjabaad galaaska ka xumaanays hanjabaad ruushka maalul bas cunis ma garanays iska ilaali inaad adagsato ihmaal asalada talaamiin arday su'aalahay kaaga imanaya hayaraysan in waligaa yalla si fiican uga jawaab ihtimaam nasi waliba marka qofku ku weydiinayo dhirigeli inuu su'aalo kale ku weydiiyo in fardal macallim aaraahu ra'yigaaga ku qasbin ardayga iyo dareenkaaga iyo sida adiga kula tahay khasab kaga dhigi la ra'yigaagu ma aha muqaddas ma aha al istihzaa aw sukhriya min ay ra'y la yatafaq ma'a ra'y shakhsi arday ba ra'y kale soo jeediyo wad faan salka soo ma yatana ku dheldheelaya ama uu yareysanaya ama marka uu madan ardayba gacan taagay macallin waxaan ku kordhinaya dibna wuxuu leeyahay adu maxaad ku kordhin kartaa ama yaani hoos buu dhigay raayis waxa dheer in macallin ku dheeleeyleystiisa uu yareysanaya ardayga raayis iyo dareem kareys marka raayiga wana soo dhaweeyso way arrimahan waxay ka xumeynayaan galaaskaaga inuu si fiican ma isticmaal asilada dayiqa su'aalo ciliiri inaad eegsato wasdi su'aalo adag madan kan arayga garaa aan cidba garan kan ama su'aal waxa way ka kan inaad ardaygii ku ciqaabahan u weydiiso bal garow kaas arkay jawaab taa lama dooney taa ariga garal ayda moogtay taa lama rab in ihtikaar mowqif tacliim meesho dhan isaga haysanay goobta xisada oo dhan isaga ka diigay isaga oday ka cid kale uma ogolaanay inuu wax ku darsato inuu su'aal weydiiso inuu niqaash keento in la
احتكار سقى ماشي حس وحكلاقك حمينا يا خلاص كي نقد الجارح وير الشخصية وسمينا وير الشخصية أي سمينا مربان كلك كل مين كام عدا أرضي بان أركي الباب كان كفران أرضي عرك هسي مرسو حنا خسنته حب قول الله ديك حب بنسى حنا غلك كجاني أنا أول سوق قلي يا مركز أنا وحركين يدي وحكوس أردعين مركز أول شيء شيء بالستاج إيبنا إيبنا ما ينام مريح حفيز كان جي إنه فريسي بالور المعلن كيبا ما حن كوره معلن كيبا وحويا شخصية دي بكو حد هم حلو كبول ده وح يقول وين وين أنت عشان تيجي عشان ما عاد يجلس في الجرنس بلا أدب بتبو يقول معلن ما فهمت هالك تقفون وحلو يقولوا الجرنس مركز سدو يقول أنا كرا تبدنا وحويا دوا داوع وين مركز واحد سكيل أنا سامحي نقد الجارح سكيل أنا ما أنت لو نسمين إنك هرمير كان يدي شيء دبس سرع أرضيت بايرا اللاتي ولي بقينا أنا هبين كل ما تقرأ سعيال كان يديم كتلفوني وحبه هبين ولا وحلاقة بين سويت شيئين أيا دعكت ومع واحد برشيد إني هوس ولا بي مركز ويل اللاتي أنا قلنا ده مرتبة إنه جلاس كون فردنا معلن كيف توس هبلاي محل الله أنا سحالي ما تساحن وأنا إنا محيد رمسة محيد رمسة إحراج سوما هتعريني مركز وين استفاع ده قفك وشربتي سنورنا يا وقت أديك محاك هالجلي فردي ده واحد ديك سو ديكو تتقال بقفك جلي مركب معلن كوانا سكيل على سينا توس قف محي إن توس هو رتيس كتير أرد نحوه ده يجلاسك ممنوع نعم محمد عليه سلامة وسلام حكوا فما بال قوم شو معلن كيبو هنايا بس فهمت لك سوما وركوا سما يعني أو حاسس تلا هو شو ده محي وضع عندي وحميز كتير وشيء وفر يعني يجلفت مركب أسلوب كهسا الله صحي ما فهمت لك قف كتوس لو وير ما يسكتش سكلا كوسح كيف مع يرس يحده ودول استاجي سو حاجة موضع مصيص وكعية دبتنا إلا وضع مستوحى بقى سنقري بقى قدام مقتارجها وكا أمو حدا يرضي قاركود يار وحبل دحق جلس هذه سيرة عشر كعج سي مركا إشارة مركا وفهم دونه كل سعنتا لكن توصل مو ورنا يقفك وحيابها جلس كعج حماني وحكم ده تسلط بفرد الآراء أو استخدام أساليب الإرهاب الفكري وحلال يعني فكر كيجا أون قاتع وكل اللفتي ده تسبا ايا يدنا ماشا ان قبرين marka arimahaas waxay ka ximeenayeen glasskii een waxay la taaynaynu ku dheeraanay ee maartay waxyaabaha glasskii inuu maamulkiisu wanaagsanaado qayb ka noqdo waxa ka wakaal imkaaniyada madrasiga dugsiga iyo goobta wax ka dhigaysa nimka goobtana waa goob waxbarasho loogu talagalay oo goob munaasib ku ah hoolkii bay leedahay glasskii bay leedahay wixii dhan baa diyaar ah waa meel loogu talagalay waxbarasho inay ka dhacdo marka imkaniyad layd kiba yaala haddii wax ku isticmaalayso ee wax badan ma heli karaysaa samuuradii ba taala qalab baa yeeli oli kara computer laga yeeli heli karto imkaniyad marka habka glasska uu maamulaysa waxay ku xidhantahay meeshaad wax ka dhageyso deeqabkay tahay imiga midtan macallimiinta marka kormeeyso waxaan u galaa dugsiye ku jira de guri haas loogu tala galay qol yar wad garanaysa 4 mitir ah lixdan arday kontan arday ba ku jira macallinku waxyaabaha la qiimeeyo wax kamid dhaqdhaqaaq إنه سعسعوني أو جلاس كحاجة دم حاجة هوري كونها استاجي لكن محد أجي أدي قلفت هذا صوت قال يا كورمير كها ميلة فريسة تبى محي ما هي اللي كرت معلنكم ميلو أرد أدخل كنه سمير ده هو استاجي أي فريان مركب معلن كده قلقة غمالة وين ساسو متجنا مركب هو حكى بحياة قيمة أنت محي معلن كي هو حكى حب أنا يسوق جلالي ماشان مو يسوق مو معمول هي تروف تاك أنت نقول جاني لجلات سارهانو كله مركب إمكانية كي ما صورة جلاهين جلاس كي سيف عنو معمول كرمه marka glasskan si fiican u maamusho waxay ku xidhan tahay goobtada wax ka dhigays laba waxay ku xidhan tahay kale xajmiga madrasada waa cadaad sufuuf fiha glasska laftisa tiradiis ay ku xidhan tahay 100 arday baad glass ku haysa maayo waxaan ku hayaa 15 kaliya ma soo dhawaane labada qab oo aad u kala duwan ba maamulku noqonay 15 ku caawinaya inaad si yaro degan inaad maamusho waayay saacada qurf ee maarta glasska dhigaysa iyo balaadhinsa waxaan sheego kale munaasib ma ku yahay goobti si munaasabku ma haduu iyo kooban yahay caqabad ba ka soo ayay ka soo gaar mooqo cilmadaysa dugsiga halku ku yeelay aad ay muhiim tahay dugsigana wuxuu ku yeelay barakacyaasha dhexdooda waxa ku tala gasho qabowd faan soo ma waa carruurta yar yar dibadda laga ma xareeyo ee waxa laga yaaba in dhaqana fara badan oo kuun kale ee guriyaha waaweyn la isu bixin ee masaakiintu aanay soo garaacin garaysa kuwa ku jira waxa weyn qaabka inay wada kala duwan yihiin kawaynad ku tala gashay hadii jeera oo meesha lifteeda ku saameeyneysa dadkaadu wuxu dhigaysaa wadad halkeeya xagee jawi waka
dugsi ku yaala barakacayaasha wax ka dhigi jiray ciyaal ku leen jiray dabeytana gowdu ka saaray ciidamada waxa ma weydiin jiray meel kale u tago qaar qurbashooga uu keenay ciyaalo gowdu ka saaray ilaa isagii baad waxan weerar lagu soo qaaday waad faan dalka soo marka labadii goobad ba laftooda ayaa kala sadu maamulo saaba aad iyo aad ayaa kala duwan in waxa kale oo muhiim ah waxyaabaha ku caawinaya jinsi talmiid ba kamida mahabla mise waa inamo dadka waxa dhigaysa way kugu caawinayaan galaaska habluhu marka nidaamkii bay iyayna xishoodaan iyo istaagaan ba ayaa ku badan inamadii fowdadii ba marka dugsi sare kale la maray labaas aad bay u kala duwan yihiin mustawa tahsiila talmiid ardayda waa aqoontoodu mi hooseysa mise waa dad waxa weeyaan aad u aqoon fiican haddii aad u aqoon fiican yihiin way ku dhegaysanayaanoo maarata waxay keenay inaad si fiican wax u maamusho alcawaamil shaksiya wakhasaaisa talaamiid waxyaaba waxaa laga yaaba u gaara baa jiri karta arday maskaxiyan baa dhici karta marka qaarkood qaar aan dhammaystirnayn qaar xaalo khaasa u baahan qaar waxyaa fara badan cankaas ayaa jiri kara suluuka talmiid ardaygii dhaqankiisa de arday akhlaaq fiican ma wax u dhiga way kaa caawinayan galaaska inaad si fiican u maamusho arday akhlaaqdooda aad aanay u wanaagsanayn la dhalilay ma wax u dhiga dee galaaskii ma maamulo karaya waad fahmin soo ma si kastoo macallin wanaagsan u ahay haddana dee ardayga laftiisa qofkan wax u dhigaya noocu yahay de way igu xidhan tahay hadduu ila shaqaynayo si wanaagsan de waan si fiican maan u gudanaya shaqadeeda laakiin mid marka horeba rabish ah ayaa meesha la keenay oo maaragta waxa weeyaan akhlaaqdiisu ay hooseyso dee galaaskiigana uu iga xumaanaya dabcan saa wax u dhigay saameyn bay kugu leeyahay marka halkaa waynu ku dheeraanay way soconaysaa jinsi macallin baa ka mid ah waxyaaba saameyn kule macallinka wax dhigaya ma inan baa mise waa nin ma rag baa mise waa dumar dugsi sare ayaa inan wax u dhigaysaa ina ma ah oo qaan gaadhay ka waran maxaa dhici kara sidan marar fara badan aan arkay dee waxa dhici karta iyada lafta fowdaynayaan waad fahantay halka soo ma oo ku yara fowdayaasha imka timaa la baxa oo taqaana dugsiga sare inta badan dhigta fowday ka dhiganayaan inantan wax u dhigaysa dugsiga sare joogta way ku soo dhiirinayaan ereyo koornay aan qabanin waxyaaba fara badan dugsiga sare oo kale tusaale ahaan kale haddaanay jirin meesha maamul adag haddaanay jirin waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka soo gaadho ayaa dhici karta marka qofka wax dhigaya laftiisa waa noocee ma rag ba mase iyo wax u dhigaya ayaa iyadana muhiima sida saxdii marka marxaladaas kale la gaadho hablaha dugsiga waa hablo wax u dhigan sax wey wax mushkilad ma laha laakiin inaanay haddii inama dugsiga sare kale wax u dhigta tusaale ahaan dalkeenna se biyaada iyo saameyntu ay tahay wax laga yaaba inay maxay inay fowdo ay ka timaado ayaa dhici karta mararka qaar arday wanaagsanna way jiraan dabcan waxaa kaloo jira khasaais almacalim shaksiya waladaaiya macalinku qaabku wax u dhigaya ku xidhanta waa nigii sheegan diyaargarowgiisa haddii aqoontaada iyo diyaargarowgaaga iyo isticdaadka ee taxdiirkaagu wanaagsan yihiin ardayna si fiican bay ku dhegaysanaya haddii kaa hoos baad u dhacaysaayo galaaskana maamulkiisa waa kaa xumaanaya waxaa kaloo muhiima taahiil almacalim alakademi macalinku aqoontiisa halkay taagantahy yani diyaargarow waxaan u dhigaya takhasus ma u leeyahy ma garanaya si fiican ma uga warkeeni karaa haa arday wa dhegaysan doona hadduu qasbaya laakiin uu khasab ku wada bahasha iyo feer yalaad hadduu ku wado macalimiin badan feer yalaad wax ku wada jira halka waad fahantay soo ma feer yalaad hadduu wax ku wado dee galaaskaaga hoos buu dhacayaa ma maamuli karaysa xumaanaya itijaahaat almacalim naxwa mihnati tadriis wa naxwa dafli baa idina ka mid a aan iska dhaafna insha allah asbaabta keentay mushkilada galaaskii dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca soo sax maa maxaa ka mid ah asbaabta maxaa keena ayaa isweydiin leh waxaa keena kow ardaydu ribish bay sameeyaan fowdo mushkilad baa galaaska ka dhacday waxaa keena tan oo kale almalal iyo maxay ardaydu daal baa keenay way daaleen aada bay u daaleen waxaa dhigaysay baa laga daalay ama wakhtigaad farabadisay ama usluub kaliyatad wax ku dhigaysay ama xilligii nuso saacah ayaa laga yaabaa inaad ku qasabtay inay ku dhegaystaan ama xilli ay gaajoonay maastara wax u dhig malal ayaa keenay daal daalka waxaa keenay isluubkaagaad wax u dhigayso iyo diyaarintaaday ku xidhanta xataa iyo qaabka iyo dariiqada raacayso inay daalaan ama inay firfircoonaadaan marka ardaydu ma daaleen haa fowda bilaabaya mar haddii daalaanba waa kow waxaa keena oo kale al-ixbaad wa tawatur niyato baa jira ardaygu niyatabsan yihin waad niyadjabisay adigaaba niyadjabi baa laga yaabaa ayaa dhici karta sidii macalin maran dugsi sare qiimeynaynaa lagu galay macalinkana ardayda arday maxaynu digonayna macalinka inuu ardayda dhiiri geliyo soo maha isagoo cagsiga ayuu aha wuu niyadjabinayay bal iska dhaafay tahriibku arday u dhigay weligaa maarata macalin ku dhiiri gelin arday inay tahriibaan ma aragteen de laakiin waa si indirect waa si aan toos ahayn ayuu u dhiiri gelinayay
حليلة صباحا كل ما شنو اسكا افريكه ميلنا فلما جوجني افريكان كل اسكا جوجني انت سو كو علني كل بويلس وحان اندغي حتى نف ملي حالا وحا كو عنسان ما جيرت وحان والله اسكو ولي ولي كو ديلني ادير سكولك انغا كو سو ديلني وسي ودي حتى وحول حتى معلن انو معلن هي سومارتا سين ها ها حتى معلمدا وحا مونسان اني وح نف ولي غنو معلن نقن ويدي كدغي يا سي ودي وح كل كل ماموله ما جوج ما غرانسان سين ها ها حتى وحبنا ما سي ومد قاعد تقول حد كيبه وكبح أقول فانسوا مركا أرضي دي بو نعبسيني يعني معلمين نقدان وح كلو قشة كيني أنت أصلا مسك حدا كنت عايز نروح كل هذا المعلم نقول ما يقول لسه تاي ما دي رجلني بالس كده فين إحباط أيك سوا مركا نية تبك واتكيل على الناس يا غيبتا يا شرع جنة الإسلام كنت غنى شرع عدن الإسلام كوا حد يرجل سي تفاول كسمة سو سامة هذا وح والله ما حين لقاه يا جو حاجة بوزيتيف كه واتفهم نسألك هذا سوما أمريكا معلن كوب بوزيتيف كنا تذكر غالبا نيجاتيف كوب بدين وحوم بيد دليلان وحوم بيد دردارونيان قفوا واحد دقيقة نبان أرك واحد دقيقة شريو أرضي دو أدو دلي عن شري مرك دو مسك هذا مسك ده واحد دقيقة أنا محدث كون حلو دقيقة قارمة وحب فهم ما يين بيرجع أنا نقول أرضي ده حين ساسان وحين شري ساسان وحين تذكر إن هذا شلون ما دقيقة أمانة صح ما هي أمانة بمشير هذا إنه ريو كلي لقيا ما ما تقول إنه نكسنا دي وحين هري wadaa kartaa hablo hore hablo wanaagsan kuwa doomaanay ficneen kuwa doomaan waa orayn waa taalgaas uma inaad xaq hore kaliya tan maxay inaad amaanto qolama hadii jiraan maadiga macallimiintii biriga hore ardaydii biriga hore ee waxa hablihii biriga hore miyaad garan hadii jiraan haddii mujarrad iska amaanto inuu horeeyay sax ma hadda marar far badan kuwa jooga maxay ka ficnaan kara de ku hore ayaa ka ficnaan kara daba way markaa iska ilaali ixbaadka ina ardayda dhiri ina ardayda burburisan niyadooda ama aad taaliinta ba hoosaysa ama aad niyad jab ku rido iska jir oo iska ilaali waaye mushkilada marka ardayda markay niyad jabaan maxay imanaya dhibaato bilaam safowdo de wad fanaalka soo ma naxam ila wixii idiila ma haystaan qodobka kale saddexaad ee mushaakilka keen kara maxkamada al-udwan ma fahanta halka mar alla marka ay dareemaan niyad jab waxaa bilaabmaya balaayiga labadan way istilayaan imika labadan arruur ay soo maray dalka midba mid kala fuulay dhawdu ku haya marka waxa suulagala in ay ka soo firi suluukiyada tamayis bil unf dagaal way dagaalamay marka midba mid gujinay midba mid feeray inagana unfigu ugu badan dhaqanahan guriyaha kala yimaadaan hata oo saaka wax laga hooyadii abiin cunahay isku soo dhageen uu arkay unfigi dadna halkaan u maxay isla mid kale cunaha ku dhagayay la soo ee suluugu soo qaadanaya ma fahan dalka iyagoon hadal wanaagsan oo naxariis isku oranayeen boor isaguna miyuu cid kale ku oranayaa isna qanjir ku gujinaya baasha fahan guriga ka soo bilaabmis marka mar alla markuu arko macallinkii cunfi ku dhaqmaya ee guriga uu ka yimid dadka ee cudwaan marka waa inuu cunfisna bilaabayo dagaal waa aragtay ciyaalana istaageen dagaalamaya feer la dhacay waxa laga yaabaa saameyntaas inay ka timid halkee ha ina xaq kale ka timid ay dhici kartaa waaye maxaa ku xigaa ardaydu waxay inta badan mayl dulaab ila jidbil intibaah ardaydu waxa jecelaysan in dareenkooda kala soo jeedo salaahan way jeesanayaan way jeesanayaan marka hoos ba ay dareenkooda ba ayaa iyagana meesh ka baxay marka macallinku waxa la rabaa inta wax dhigaya ardayda dareenkooda inay inuu soo jeedo wali bade qadarka dadka way kala duwan imika inagu saacad dheeraad man hadlaynaa imika si fiican way dhageysanaysan way awoodeedu been leena laakiin carruur yar ma inta ma sheekeyn kara may waxaan la wanaagsan iska baxtiya soo dhawaada u sheekeya mar soo yaacsiya mar u xaraabeya mar sheekeyo diin iyo dacwo waxay looga sheekeydan intaasay ayay diin wax ku qaadanay waa saanta marka qofka la hadlaysa laftiisu intee lagu wax dhageysan kara waa muhiim en waxa jira qaylo ma dhici karta dhibaatooyinka dhac ma kamid tahay maxaa kamid ah asiyaahu he shaqo ribish iyo qaylo ayaa galaasay ka dhaca maxaa keena يدل وافد وقد يسمع المعلم أصواتا في غرفة الصف دون معرفة مسترها إذا يتبادل بعض الطلبة أطراف الحديث غرب شكي سنة مركا يدنا مشاكل كي ما ديك هم تاعي مركا ميدو البوح اللي جود وينه وين نص ساعته السلوك اللي انعزالي أرد قاركم مقارنة عيون قارو فلست يا أرد دو عيارس مقارنة قارنة قارو تاجيه أو أيوة أنا وحبك كل عيد كدرسا وادعي كرتان إن سنو النوع السلوك الانعزالي يفتقر بعض الطلاب الى ثقه بنفس كلسوني ده لا يابا اني وحكا دمهين ان ما يرى واحد كسلبيتو جرى مغا شيخ ما غرانين
waxa weeyaan runtii dulmiga laga galay buu kamid ah oo ka dhashay wa garanaysan dabeetana markaas ayaa inaad qolada tahay waan garanayna saasan oo igbu waa maalinta koowaad aad baan u faraxsanahay inaan macallin noqdo waxa baan ku qoran ba galaaskiiba maxaa ku qoran waana galaas 3 oo galaaska 3aad inaad qabiilka tahay waan garanayna marka halka raddi ficilka balag macallinka ma fahmay halka macallinku sidoo u jawaabay ayaa aad iyo aad muhiim ah muxuu yeelay wuxuu waxaan ku fikirnay albaabka buuxan ka noqdo barta macallimada dambe iyo waxbarashada ma maxay aan barta iyo inaan halka ka sii socdaan caqabada dhaaf marka hadana maxaan sameeyay samuuradu baan masaxay waxaan daayay maxay oo kaliya tah intii ay ku qoreen ma garanaysaa reerkaas aad tahay ay kaliya tan day aanan masaxin marka waxaan deed dareensiinayaa inaan maxay inaan fahmiday ilaa hadaan wada masaxin hadana bari ku celinayaan moogti dabeetana waxaan anaa yidhi markaan bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim waan ku faraxsanahay in ay sii garanaysaan ciddaan ahay halkaasan ka bilaabay ma fahmay halka mushkiladii muxuu ka dhigay sida kale u rag in ay garanaysaan ba alxamdulillaahi waxaas la arday si sheegtid galaasyadii kala gala waaba ku bilaabay hadda la socda xaafadana waan ahay anugu mase ardaydiiaba waxba macalinka qabyaalad buu noo dhigayaa waxa reerkiisa uu noo sheegay hadda iyaga waxaan hoosta ka wada soo waarid oo samurada ku sii qoray ciyaal marka wuxuu wuxuu maamulay oo odhan karnaa maxay xikmad siduu macalinku u jawaabay waynu ka fikiraa hadii jiraan aad iyo aad muhiim haddii ficilkaaga xumaaday baa laga yaabaa inuu keeno galaaska inuu ka xumaado waxa kaloo keeni karta alitraab fiicdaal wacuud wa tahdiidaad hadii jiraan ballanta arday inaad u oofin hanjabaad waxaas oo dhan waayahay sidoo kale maxaa mushaakil ka keeni kara mushkilad ka dhashay maxay mushaakil ka dhashay halkee aan jawil caa'ili soomaayna shanka ardaygu halka suulu kale cudwaani buu leeyimi wuu dagaalamayaa laakiin dagaalka xaq u kala yimi gurigoodu kala yimi ma fahmay halka marka mushaakil xagga balaa ku balaa hooyadii abii waa ku halka dhagaha iska galaya ku yaraana dhagaysa ayaan soo maartay halka way tahay halka qeyla halka ka socota oo way oo kuwa dhagaha iska raacaya kuwana dhagaha iska leeyimi marka waa mushkilad ka jirtay halkee oo inagu waa inaan xallin karin ayaa qaybka tiibu kuula imanaya daciyalka maxaa kale ka iman kara al-mushkilad al-mutaallaqa ah bi idaarati lahe maamulka laga yaabo inuu foodo yahay ma fahmay dalka adu markaa miyad wax maamul karaysa maya maamulka foodo ka timi ma dhici kartaa adiga inuu ku soo gasho waaye maxay kala jirtaa mushkilad waxa ku kala ka iman kara bi tarkiib al-jamaa'ati safiyya galaaska arday galaas ku san yihiin oo tal saano kale maxay noqon kara balaag المحي العدو السلوكي وتقليد الطلاب هي للزملائي الجو العقابي الذي يسود الصف الإحباطات الدائمة والمستمرة غياب الاستعدادات للأنشطة والممارسات لها الديمقراطية أفرت أنا قضي محي كرلان تقلاسكي مثل لو كلا ماشي عقابك سعوتة شوق وشوق التقال عنفية معلمي ما مانت الساق قلاسك وصوق قلان باو حيكوب بلابان إني أردد سلاحتان اسكعيلي أردد معلمي تقال بار رميسان أردد وكسوت شيريا yaanay ku jabsanin shakigaasi qabaan ma fahmay dalka marka uu hanjabayaa uu cadaadinayaa maartay wax walba noom wax walba laa waji wanaagsan tusimaayo ardayduna marka iyaguna waxay gelayaan weerar isna difaac buu ku jiraa weerar iyo difaac gidigaya maanta soconay ayaa waan sii gabagabayna insha allahu tacaala wax badan oo ka mid ah inaan ka akhri doona waa imowda gaari karno ardayga laftiisa laga yaabaa mushaakil ka yimi inay tahay oo ay ka mid tahay balaag mustawa qudra al-aqliya lil-tulab ardayga garaadkiisa hooseeyaba al-awaamil as-sihhiyah ardaygu ma caafimaad qababa shakhsiyadda talib ayaa dhici karta waxa dhanba markaa inay xagga ayadana mushaakil kaba ay sabab ka tahay waxa kale oo laga yeeyay mushkilad ka dhalatay sucuubada luqah arday yar oo aragteen oo aan waxa weeyaan u baahan de autism ka xanuunka la kala tiray oo ku dhacay kala dugsiyadeena joogad salaahan marka sucuubada luqah التي يستخدمها المعلم معلم كات سالهان وحو دغيا يا لوقد واخ كو دغيا ارداد ما فهمسنبا ما غرانيان marka taasa mushkilada arabi waxu dhigay laakin arabi ma way qaanan qillata al-ithara fi al-wataif batita allati yuhaddidaha al-ma'alim lit-tullab ikhtisar an-nashadat as-safiya 'ala al-jawanib al-laftiya 'adam mula'amat an-nashadat at-ta'limiyya li-mustawa al-tullab shaqadu diraya ya arday ismalah aadu kala weyn shaadkadu dirasa ardada waa inu lahada ma fahantaa halka ciyaal yar baan waxu dhigaa uule shaqo yar oo ku haboon in qaban karaan ayaan seenay waan si gabagabeynaya mushaakil kaas markaa waa kuwan maxayn soo maxayn soo niray mushkiladda kowaad ii sheega maxay ahayd asiyaahiya maxay
هديت ما ده قيله وجلسك وقيله فوضي هي محد كده وين سواك هل كان واحد ويان أسبابتي مشكلة كانت وحي كان قيبتها سنو حلكي من فين درجة مركا أنت ندك أن يديني إن شاء الله تعالى وحلك وأسبابتن أنا عدد قيليان الربش أي لا ما دار محا كاني يا محلقو محلقو حلنية أدي أدي مهم تعالى ويا سوك القلب قبلك وحجة محاكو حجة السلوك اللي السلوك العدواني أردت أن عنف يا الدقال موتيان يا الدقال فربطه محاك كيني سوك اللي محلقو محلقو دويني أدي أدي مهم تعالى تم كدينا قد عيه السلوك المحاكو حجة السلوك اللي الانعزالي محاك كيني مشكلة داسة محلقو محلقو دويني أمال لقو حليني إن السلوك الانعزالي وانشاقني وحكى لو يدنا ترته التسرب الفكري من جو الحسة أردت أخار كود بقى مغانت شوغي سمعنا المغان قف كتير كيسا كلوت شوغي مسكي حاجة سنة وين مغانت محاك هنا وين مشكلة إن وكا وحكى هنا عوامش عسا كينا حل كيدنا وكا مثلا وحكى لو نعي كرتا إن ضعف التحصيل الدراسي لدى تلاميذ أردت أقونت دوي حاسيسا محاك هنا محال لقو حلين كريا مشكلة أداء الواجب المدرسة أردد الليل إسكي كسو شقين مايان ويصوفر ليانون وح كسو درتوك يقو فرمونا ما يكون مني مشكلة دا محاك هنا محالقو حليني يدن هو مهم مشكلة عدم المشاركة الصفية أردد غار كود وارتنا عشر كقيب قلما سؤالة دو الدين سوك سويق يعني تفاعل مالي سؤالك ويدينو يعني نقاش مالي هدا دو حدر تنا ويا مصيا حتى كوا تام عدد دو لتا يدريمسي way tababarkaas aad inaga maqan waxaan dugsiga soo sare lagu soo qaatay moobtay oo ardayda ku soo tababartaan jaamacadda markuu imaado sare wax weydii isagoo garanaya waxa sameeyay iska mas way kuma tababarnay inuu reeyigiisa dhiibin karo si kalsooni leh tababarkaaba ma qabo marka taa maxaa lagu maxaa keenay sababta maxaa lagu xalin karaa iyadana een waxa kala jirta dacf al qudra ala tarkiz soo meedan la kulmin dadka qaar koodo daqiiqad qulati ku soo eegi karaan intibaahan ku siin karaan مشي نرده يا إن يربان سواء جو وحي يربو كل سواء أنا يا مركب وبحية قلة التركيز بحيست محا مشكلة ده كأنه محل جو حلين كنا يدنا وقظ مهمة ملا أنت سام ما نقدر ده وبهنا سما هاي ضعف القدرة الإبداع والتعليمات أرد جو حيستا إنه مرت الاتباع مرة عكرة أمر كيو وحتي سيو وحاصل كشق وحابة وما نقبل تلاقوس الماي marka waxa ku yar tacliimada wal awamir kale si aan u qaato oo si soo raa waajibka asa laga doonayo uu ihmaalinayo baro isaga faramana miskaaynaa hadana mushkilada maxaa keenay samaxa lagu doon kara en intaas ba yadoo aan kaga bixi doona insha Allah imsa saacad waqtiga ya malawalid ku dheeri way yahay saacad iyo way asaliib binaa al-ilaaqaat balag waan kaga waan kaga gabagabeynayaa shaqo dhamaadkii halkani waxay sheegaysaa ardayda sidaba xiriir wanaagsan loo sameeyaan karta ardayda waxa xiriir wanaagsan loo sameeyaan karta koow horta magacooda ardayda baro qofkan marka magaciisa ugu baaqday marka ku tiraa heblaay ama hebel soo kala duwan ya imi waxaan ku leey qofban magaciisa ugu yaal qofna waxaan ku leey een taasay soo kala munaasabsanade taa waa kala munaasabsanade marka ardayda saxii waxa soo yeelatan magacyada baro waa muhiim taa magacooda ugu yeed ataamul ma'a talamiid bi mawduuciyya duna muhabata aw tahayus ardayda haw kala xaglin yaani taadare dhamaanto si isku siman oo la taamulo oo la dhaqan mutaabacata nashaada talamiid wa tawjiin bi rifqan ma'a ta'ziz saado la dhaqmayso way noqotaa si naxariis leh bi rifqan wayna la dhaqanto iyo shaqada oo dhanaysaba الإسقاء لما يقوله ترى أرضك وح كله أودك رارع هذه ترى سوى نعكسه اهتمام له أودك يسوع برب حسوا شيءني واللي بق أم هنا هذا سوى شيء نادي ودي صوتكم حسنت إن أتسعى أفكر توتكم حسنت يروح لما تك وين هذا قبشه أفكار تلامي دون سخرية منه رأي بك وجوسك كرير رأي جودة وح صح ده وين هذا محي سوى دين سه هذا قامس سوى ما تعلق عمر بن الخطاب سوى مين بركة تاجة ما جاور هذا شو هذا كجرمي مساء عمر باخل دمي يا عسيمي قبل أساسيت حق ده ملك سلوك قاعدين فهم قالوا حي صح لا قاعد صح سين أرضي ما كبرت شكر معلومات خلد أنت وسذا وين ترى وض ما حسنت وسيم مركا
تحسين كلسوني دي غايب كتاع قف قاعد يجي على كلسوني دي يرتها بعد دي دي كرا إنه خلدني هذا تقف دي دين إنه خلدمي وحى كلسوني دي سهاسيش واي هذا ما تسوى أسباب تي أت حرير كونه جسنا تنا وحى وين أسباب تكانتها هدم العلاقات اللي حرير كينو إنه حماضهم حكى أنا وحى كانت صراحةً استخدام عبارات التهديد هنتبعده إهمال أسئلة التلاميذ سؤال دين الطيال فرض معلم آراه رأي جاينا تكون استهزاء والسخرية أردنا تكون يرى دلش تشجيع والإثابة في غير موضع إنا تكا أما أنت مدان أمام بمنين إهمال أسئلة التلاميذ دون الإجابة عليه سؤال بكودي كم تجواب يصير به احتكار الموقف التعليم أرجع حيس دور نسك ما مش نقد الشارح أردك توس بعض وحوج الشيء سه تسلط بفرض الآراء واستخدام أساليب الإرهاب الفكري أي استعماله أنت واحد بالبرسام حي حريرك وناسنا إدك هي أرضي ده يدين تحيي أي بربرنسا ما دون إيسا إنات كمن نغوطة ورباهين تنروش إسلامك إسلام مركا عناده هشو محاضرة دي وليب برامي تدين يو آخر ده ده كحسوسين إيا ورباهين تنروش إسلامك ورباهين كشقيسة أرمها تعودة إسلام مركا عناله أذيكي ده براها بلشدة موبيل كاقك عانتا أيد كلاسو عندن تا ورباهين تنروش إسلامك فضنا كمن نغو ورباهين تنروش إسلامك حطبا واحد كحناتا أذيكي ده براها بلشدة سيدا فيسبوكا تيك توكا تويتركا يوتيوبك إنستغرامك.